السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سد واد أسحبت إذا شرفت يا قيمة يا غاية هبض ومسكينك مسكين عاود قبرتين برا مشبتين مرو بالدنيا على ذاك جبتين. سد واد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سد واد وركي ودن بي أدو إلى إرادة. سد واد مرو البع جبتين وعلى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومسكينك مسكين عاود قبرتين برا مشبتين مرول بالدنيا على ذاك جوكتين. سود هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود هذا مرول بقى جوكتين وعلى السلام عليكم ورحمة الله وركي ودن بي أدو إلى إلى سود هذا سود هذا مرول بقى جوكتين وعلى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رالا هذا القرآن ليس دران آخرين أي دتكو وحين نسوي دينيا سؤالين نسوي دينيا سود هذا ملو الباء جكتي وعلى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن كذا مغناء وعن كذا صداهي إن قد كي مجال هذا مقدس قبي هنتي سبا إيرا لهذا ميس كسكسكي قبي هنتي سبا إن وجرني هاي أول جري إيرا لهذا إن كمديدي نمو وجهدي ألقان إن كسوق عليه دتكم يسوع الله مركا سود وهذا دمنت وعن لي هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمنت وعن لي هاي سود وهذا ملو الباء جبت وعن لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي وقدم بي بنجي قد هاي الصومالي أو لقلب بحي شم بقول يكونتم كن أو دولار أو لعكت مريكن كا وحاشر جرائد مرد ومقالة مقدشة كو قبتي قدوميها بنجي قد هاي هرت مركو كالقور بيمادو iy markii ay dhibaato madaxweynaha xilka u wareejinayay horta intaba waxyaabaha noocaas waa la sameeyay qaabkii lacagtaas loo dhacay ninka dhacay qaabku u farsameeyay qaabka lacagtaas lagala baxay intaba warbixin dhameystiran ayaan kaga haya marka koormka noo buuxiya youtube kana please subscribe saar gamreelka farleegna saar soo dhawaada gudoomiye ku xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka soomaali oo ilaaladeena laga kaxaystay isagii maxaa lagu sameeyay inta warbixin aan kaga haya isgaarsiinta inta magaalada muqdisho oo dhan gabi ahaanteed ma jara weli ilaa hadda lama hayo dadku warar ay isa dhex marayaan oo ay sheegayaan dadku qaar warar kale ayay soo tubinayaan inta warbixinayaan kaga haya soo dhawaada fiidoga sheergare mel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhawaada fiidogana sheergare سدوا هذا مل والباء جكتوا على السلام عليكم ورحمة الله وين الشريعة قدام يا وأول وكه الله وين الشريعة نحن هدو يدو حلية وأنا جاي واحد ما أغنى أنا إكسبرينس يعني لي دوت كارت لايف كسوقلو بنت شيء ويك دنا بوي ديان حلية ساسا نعدي في المجال السمية مراد فلويني وحكور الدنيا ينشر قري وحاسي نموري بالورك يصير في عنده يس أنت أسبوع حكور الدنيا أنت أسبوع حكور الدنيا سبسكرايب فيوز يقول هذا نيا هدي له ويدينا وما لك الله وأنا بما جبت ما بالي وعشق جلنا لكن قدامي أروح وكله وين لو ذاقي بركوا كيني يسوع قفا يسوع درا دو إلهي رادو دو إلهي رادو قف يسوع درا هذا نيا فوزيو أو يلا هذا الشيء ما شاء الله is ama santahay marka koromka noo buuxiye lacagta bangiga laga dhahay is ama santahay marka qof walba waa wax qiijinaya aniga waxa aan sheego dad badan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dhalinyaro iyo gabdhaha iga duceeyay wallahi dad intay soo wacan leeyin ilaahay dirtiisan ku jecel ahay qof daacadana anigu qabiil iyo qurun mid ma rab Soomaaliya rabaa lagu yeedin ku isagto waxaan rabaa magaalada Muqdisho haweeye leh oo trail maxaa trin trin oo magaalada dhex maray oo Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti tareen aan ku tagnay iyo Somaliland anigu sidaas araba waxaan rabaa dalkiinu amni noqdo qabiilka iyo jiidka iyo fulxumada laga baxo ayaan raadinayaa xaqiiqada digtar ma ku tubinayaa wallahi kalaam been hadan ku sheego ana aqri la aadi kalaam been hadan ku sheego aniga aqri la aadi intaas ugu adada adiga i believe gareeni iska baxay isdaawan marka waxaan ka codsanayaa fiidiga noo buuxiya koromka noo buuxiya
lacagta qaabka loo sameeyey, qaabka lacagta loo farsameeyey, intaba waan kaga dhexbaxayaa aniga iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, waa iska kii dhexbaxaya. Marka isagaa kuu sheegaya, anigana markaas wixii laysoo sheegay qaabka lacagta waqtiga laga baxay, intaba waa in la ogaanaya. Waxaan waa wax iska caadiya, waxba yaabulo lagu qaban. Kala guur baa hadduu mar yimaado, kala guurba mar hadduu yimaado, waa waaye xaaladdu intay socota. Lacagtan waxaa lagala baxay bangiga dhexe within 8 bilood gudahood ayaa lagu dhamaystiray. Waana khilaafka marka uu yimid ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qof walba intaas ogaado, xariirada qaado. Aniga waxaan kuu sheegay adoo igu aflagaadeen oo iwacin, waxaan kuu soo tabinaya waa war xaqiiqa. Guddoomiyaha bangiga dhexe waxaa tiraahda haba tahsiilkeed ay dhalata tuuga tahay aniga shaqo kumali. Laakiin qaabka lacagta loo dhacay isagaa kuu sheegay, isagaa kuu farsamaynaya 550,000 oo dollar bangiga dhexe lagala baxay. Isla xalay ra-iisul wasaaraha markii baarlamaanka ay xilka qaadeen, ra-iisul wasaaraha oo jooga halkaas ayaa ilaalada nabad sugidda waxay la wareegeen gebi ahaanba bangiga dhexe. Bal warkeygu dhacayso, bangiga dhexe ayaa lala wareegay, waxaana lagu amray inaan wax lacaga lagala bixin bangigaas, wax lacaga inaan lagala bixin. Xataa tii loo ballan qaaday koonfur galbeed in la siiyo ee fatahaadda webiga afgooye, xataa waa laaki. Qof walba inuu saas wax u fahmaa la rabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, waa dadaalayaa madaxweynahan in aqoon leh, nin wax fahmi kara, nin cid walba. Anigu waan ogahay waxaan, anigu waan ogahay. Laakiin haddaanay igu soo dhacsanayn, dowladdu way ogtahay. Marba hadduu khilaaf yimaado ama uu maqlo wasiirka maaliyadda, waa lagu bedelayaa. Wararka noocaas ee soo baxda ama uu shuxshux maqlo, waa waay baaway adhowdi, waa waay adan. Anigu waxaan aniga ma ogeyn, shaqaala dowladda ayaa la weydiinaya, anigu wasiirkii aanahay, shaqo kumeli. Marukii gariis marka waa iskaykiin dhexbaxayaa adiga iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaan iskaykiin dhexbixi doona. Dula waa dhegaysani, waad si fiican adu fahmi qaabka lacagta loo xaday ee farsamaysan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa farsamo nuuci ugu dambeysay oo qof walba uu fahmi karo qaabka lacagtaas lagala baxay bangiga dhexe. Waxaana dad aan la xiriiray ii sheegeen ama ii xaqiijiyeen in 8 bilood ay ugu dambeysay in lacagtaasi bangiga dhexe gebi ahaanba marka la fiiriyey aysan ku jirin. Because bangiga dhexe markii mashinka lacagta la gelinaya waqtiguu sheegaya, saacaduu sheegaya, intaba waxaa la xaqiijiyey within 8 bilood gudaheed in lacagtaasi lagu dhammaystiray 550,000 oo dollar inay maqan tahay. Marka guddoomiyaha bangiga dhexe iskeenkii dhexbaxaya waa usoo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ciidanka dowladda ama ciidanka madaxtooyada Soomaaliya xabsi guri geliyeen, ilaaladiisiina waa laga kaxaystay. Wax dhaqdhaqaaq uu samayn karo iyo xildhibaano uu la kulmi karana male. Intaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya. Ilaaladiisii oo dhan waa lagala wareegay, ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada ayaa la wareegay. Isagiina waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa xildhibaano hadda mooshin magaalada Muqdisho ku diyaarinayay, ee ahaa xildhibaan wasiiradii laga qaaday xilalka, oo iyakana yiri madaxweynahan mooshin ka diyaarinana ayuu qayb la ahaa. Wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaray waxay sheegayaan in guddoomiyaha aan fiido wada shugno. Marka inta la sheer garaynay dadka warkayga waa iska dhegaysanayaan. Marka videoga noo sheer garee YouTube-kana subscribe saara, barnaamijka waa inii dhammaystirayaa. Guddoomiyaha bangiga dhexe afkiisa ka dhegaysanay. Aniga waxaan dhowr mara isku day yara isawacay wixii nio wararkaasaa jira, nio anu wararkaas mahayo. Xaggee ka helaa? Xaggaas raada, xaggaas raada. Dadkii aan wacaa waxaan leeyahay nio wararkaas video ma ka heesa hayaas videoga ii soota leefka dhow. Markaan ka hadlay videoga ku daraa si qof walba uu ogaado inay xaqiiqo sax tahay. Waxa aniga aan sheegayo in lacag 550,000 oo dollar bangiga dhexe lagala baxay, qaab farsamaysan oo aad u aqli badan ayaa lagu baxay si aan loo dareemin. Marka ani hadda kuma sheegi karo, guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa kuu sheegaya. Dad hadhowd waxay leeyihin waa waxaa soo diyaarsatay oo waxaa adigii madaxweynaha taageersan tahay ay wataan tuug baa tahay abartaa was baba farmaajo lacag ku siiya. Shalay waxay soo wacday maamo iraala maamo Soomaaliyeeda intay soo wacday waxay tirkaalay adiga farmaajo daacad u tahay shalay meel uu lacag ku siiya waa hooyo Soomaaliyeed oo aniga nabadii nool il taageeris. Haddii mar madaxweynihii ra-iisul wasaarihii iska dhaceen shalayna fiidiyowyada ii sheer garanays YouTube-kana subscribe ii saarta ayay waxay leeda gaalay adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uu lacag ku siiya
waxay moodaba nabad in loo shaqan taageeri ila madaxweynaha taageeri ma taageeri anigu farmaajan qeyran taageeri maad guuleedan taageeri ra-iisul wasaare ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka taageeri anigu inta dowladda dhan ee soomaaliyeed wasiirada ayaan taageeri ilaa anigu waxa sidaan oo kale la ii soo sheego aan ka hadlo maahay anigu weli ma afkayga ma laga hayo qeyriya farmaaja isku dhacay yaa hadda ii sheegi kara intaynaan iisoo qori kara cid iisoo qori karta maa aniga maa iga maqashay shalay ka hor iyo maalin dhowdmay mar walba waxaan dhahay gabadhu way dhalasaa 9 bilood ee marasaa aan sugna intay ka dhalas beri may dhalaysaa hadda may dhalay aan sugna shirka dhul samare wixii ka soo baxa markaasaan ogaanana ra-iisul wasaaraha dhinac uu yahay inta kale way noo soo caddaatay marka ka bacdina waxaa dhacday in mooshi laga keeno isagii iyo wasiirkii wasiir islow ayaan rabaa inaan hadda wax yar idiin shido marka koormka noo buuxiya wasiir islow afkiisa wuxuu ka sheegay extension inay diideen golaha wasiirada iyo kheyra inay extension diideen 2 sano in dowladda loogu daro ay diideen in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo wasiirka amniga dalka islow ayaa afkiisa ka sheegay marka aan iskaga kan dhexbaxo intaan videoga laga sheer karay maxaa yeelay lacagtu waa lacag aad iyo aad muhiim u ah inaad ogaatid inaad videoga sheer garaysid madaxweynaha muxuu shalay bangiga ula wareeg miis weydiis shalay ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya niis maxay bangiga dhex ula wareegin oo shaqaalihii dhan lagu kala diray fasaxaliin oo fasaxantahay oo maadsantahay markii la furaa noblama socod albaabada qufula lagu dhuftay ciidana waa la dhexdhig waay sabab miis weydiis yes lacagaa la dhacaya lacagaha dalka nin walba waa socda waa sii qaadanaya wasiir walba waa socda lugta kusii dhufo anigaa dhowda ma ogeyn waa lacagtaas yaa bixiy alraadi mababa alraadi maa lagu jiraya maya hala badbaadiyaali badbaadadii ayaa lagu helay lacagtan markii la baaray shalay oo ciidamada la wareegeen ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe waxa la yihiy lacag meeqaa ku jirta intaa soo bixi tiri markii la tiriyo mashiinka la geliyaba dharag markay tiri waa istaagta waay soo bixi lacagta dharag waa istaagta feegaa ku jiri oo maray warmaata lacagta tiris hala baaro hala baaro hala baaro hala baaro lacagtii meesha ku jirta dhan waa la celiyay dhibaa loo diray intii nadiifkaa ayaa laga saaray lacagtu marka qaabka ay tahayna guddoomiyaha inii sheegi doona iraa lahaada marka waxaan kaga sii dhexbahayaa ninkii saaxiibkay iraa lahaada waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan aan u xaqiijiyo bliis intaasi la dhegaysta bliis waa cosi cosi waa wallah intaasi la dhegaysta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida dadka mareexaanka iyo dhallinyarada murusada ay baraha bulshada iska ciinayeen ay waxay ogaayeen laakiin annaku aan raadinayna gabadhaas inay dhasho oo aan ogaano khilaafka markuu soo baxa inaan ka hadalno wasiirka amniga isagaa afkiis ka sheegaya inay diideen xukuumaddu inay diideen xukuumaddu extension dowladda 2 sano loogu daro ay diideen doorasho waqtigeeda ku dhacda wasiirka amnigaa sheegayay bal warkaan dhegeyso kheyranan dhuu samareeya markaas ka soo socda codkiisana kheyro waad aragteen inuu yidhi waxaan ka diganay oo waxa dhuu samareey bal warkeega dhegeyso waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan ra-iisul wasaaraha musharax madaxweyne waa qof walba intaasi ogaada ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay aniga inuu cid walba ogsa horena waa kugu sheegay wallaahi oo billahi horena waa kugu sheegay anigu waadan qabiil iyo qurun midna ma aqaan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre hadduu rabo inuu tartamo nin bulshada soomaaliyeed magaciisa sharaf kulahwa madaxweyne soomaaliyeed iyo isaga doorasho qofii codaa diyaarin tartan raganimo haddaad guulaystid iyo haddii codka lagu siiyo raganimo laakiin inaad adiga laftigaaga iska dhaadhicisid shacbiyada dadka soomaaliyeed farmaajay jecel yihiin oo qofii cod kuma soo bixi kartid sida cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xaan sheekh ay qabaan inaad la qabtid maamul goboleedada oo aad tiraa doorasho dadbanaan aadana in madaxweynihii waqtigii ugu habboonaa ee dalka in la samato bixiye ahayd uu kheyro uu iska dhigo musharax madaxweyne inuu extension la aado oo doorasho dad sorry doorasho dadban la aado inuu kheyro markii la isku raaco
maamul goboleedii madaxweynaha oo madaxweynaha siixo in dalka doorashada ka dhacaysa ay tahay doorasho dadban, in laba beri ama saddex beri ka bacdi markii muqdisho lagu soo noqdo in ra-iisul wasaaraha uu yiraahdo anigu saacaddan laga bilaabo xilkii waa iska casilay, madaxweynaha soomaaliya umadda soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ra-iisul wasaare inta xukuumadda ka dhiman lasoo magacaabo, anigu maanta laga bilaabo musharax madaxweyne ayaan u taagana. Wallaahi wallaahi aan ku dhaarto sidaasay yaa sheegay iyo kaa sheegay anagu waxaan rabno ra-iisul wasaaraha qulubtiisu kuma jiro mogt, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheego iyo wasiiradiisu waxay sheegaan ayaan qaadanana. Marka aan iskaga keen dhexbaho wasiirka amniga haduu ilaah yahay isagaa caddaynaya. Dhegeyso intaas, dhegeyso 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 doorashaa dhacaysa markaas waa fahmtay doorasho qof iyo codo ma dhici karto. Saddex sano iyo bar wasiirkii amniga dalka inuu caddeeyo doorasho qof iyo cod ma dhici karto waxaa la rabaa waa u dhiiway daraad. Markuu ra-iisul wasaaraha dhahayay doorasho waa inay waqtigeeda ku dhacdo, golo wasiiro waay miidiyaanta hortaga muxuu dhiiway, waa run maanta shiraa yeelanay doorasho dadka waxaanu caddeynayaa inaysan dhici karin. Muxuu dhiiway waay maantuu leey waa inuu qof walba sidaas wax ku ogaada. Adar qiyaana ku jirta meesha, qiyaanadiina waa la isku fahmay. Madaxweynaha waa iska daacad, war maxamed cabdullahi farmaajo wallahi waa iska daacad iyo bilahi talaa wallahi waa nin daacada. Afar sano uu ra-iisul wasaarahaas dulqaad iyo wax walba uu ku waday xasan cali qeere sida dadka shacabka ama dhallinyarada beesha murursaday ee baraha bulshada isticmaasha ama qeyre gooni u taageersanaa iyagoo nabadii nolol markaas ku taageersanaa, markii dambena markii liil waa la isku dhacay gooni madax ra-iisul wasaaraha u taageerayay oo madaxweynaha u diidanaa, waxay caddeeyeen inuu madaxweyne xasan cali qeere uu musharax madaxweyneya. Laakiin ani ma dhihi karo, ani ma dhihi karo inaan markaas anoo ogeyn, iyagu way ogeyn isku beel waay gruubyaa jira, gruubyo oo wasiirada murursada iyo xildhibaanada murursada ka buuxaanaa jira, halkaas inay yidhaahdaan anagu sanadkan waa tartamana ogaada iyo kale nagu dhex jira waa qofna inteeni waay, waa inaan kambeyn iyo waxgalnaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha u wadna, iyaga lay ogaan karan anagu ma ogaan karno. Haddii nolosho sheega xataa ma dhihi karo aniga miidiya intaan lasoo istaaga xasan cali qeyraha madaxweynaha ma dhihi karo ilaa aniga aan ka ogaado inuu yidhahdo musharaxaana. Xukuumadda marka qof walba intaas ogaado, xukuumadda ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre dhammaantood waxay isku raaceen in dalka doorasho qof iyo cod ay iska dhicin. Iyaka og bis madaxweynaha ma lagu dhihin, iyakaa og looma sheegin madaxweynaha, laakiin qof sheega lama weyniyo, qof iyaka dhexdiisa oo la sheego madaxweynaha u sheega lama weyniyo. Madaxweynahana nin aqli badan waayo wuxuu yidhi baarlamaankii soomaaliyeedan ku noqonaya shan iyo toban beri ama soddon beri ka bacdi waa isku soo noqonana, hadda waan faanay waan ishiinay guddigan samayseenna guddigaasa ka shaqeeyaan sidii layskugu soo dhowaan lahaa. Madaxweynaha aqli keliya, madaxweynaha aqli keliya waa ka soo horbax. Muqdisho yim ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa waa ogyihiin. Mooshin see lagu diyaari karaa marka haddii la yidhahdo xukuumadda mooshin laga keenaa? Waxaan rabaa inaan ku tuso ninaan lagu dhex dilay baarlamaanka, ma ogeed adiga anaa hadda ku tusay ninaan nin wuxuu ku dhuftay maxalle bahal u haysto madaxa uga dhuftay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi waa maasan tahay adigana ninaa daqarto soomaa, waa maasan tahay layidhi sharcigiisaa lala sugayaa marka arrimahan ay dhammaadaan. Waxaa la yidhi Mustafa Dhixulow xildhibaan wasiir ma tiida fadhiisaali islaawow fadhiisaa la yidhi sharci cidka weyn ma jirto. Intaba intaan ka tusaya dagaalka baarlamaanka sharci ka dhacay intaan kaa tusayaa oo nin guddiga brotokoolka kamid a ee lagu dilay iyagoo kulligood guddoomiyaha u wada socday oo dhallinyaro waddada istaageen oo la yidhahdo sharci waay meeshaan jooga fadhiista oo rabay inay guddoomiyaha baarlamaanka u tagaanba oo gacan feer meesha ka bilaabaanba ayaa nin lagu dhaawacay guddoomka baarlamaanka kamida, waxaana dhaawacay nin wasiirada qeyra kamida meesha ma fooda. Nimanka noocaaso hadda dagaalamay makulata haddii lila mooshina la keenaa in la qaban laha may waa ciidana imaan laha waa la xiri laha meesha. Adeer qiyaanadiina waa laynu ku fahmi, qiyaanadiina waa laynu ku fahmi. Anigu waxaad sheegtiin le aan ka hadlanaa maahay anagu mayna dhahno tuuga tihiin iyo ma tihiin, laakiin xukuumadda madaxweynaha waa qiyaanteen. Intaas qof walba ha ogaado
isagaa sheegay saddex sano iyo bar wasiirkii amniga inuu maanta yiraahdo doorasho qof iyo codoma dhici karto, adaa afkaaga ka xaqiiji. Intaasna ogow waana shalay baarlamaanka dhexdiisa. Ra-iisul wasaaraha ma imaan, ismana casirin, mana ogolaan inuu is casiro. Leefan ku jira maxaan ka caawiya? may bes halka aziz maabul goboleedada iyo dalka oo dhan doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Saddex sano iyo bar inuu wasiirka amniga sheego, qof walba ha ogaado. Maxaan anaka door xagga maxaan u aadnay, dhusamare maxaan u aadnay in maamul goboleeda laga dhaadhiciyo in dalka doorasho lagu qaban karo iyo in laysku fahmo soomaayan khayra muxuu ku socday? Khayra ilaa waa kan xukuumaddiisii muxuu ku socday? Waa in laisweydiiyo inuu axmedoobe uu kismaayo iska joogo khayraa mas-uulka ahaa, inuu dani intaas xukuumadda iyo dalka uu la gooyo khayraa mas-uulka ahaa ummadda soomaaliyeeda markhaati ka ahaada, ummadda soomaaliyeeda markhaati ka ahaada, oo qof walba maalinta waa dhimanaya ogaada. Anigu ra-iisul wasaarahaygii waay wax kama sheegay, ma caynay, ma aflagaadinayo. Shaqo fiican ayuu dalkan qabtay, dowladda si fiican ula shaqeeyay, laakiin waqtigi ugu habboonaa ee gabadhu inay dhasho oo isbitaal in la geeyay ahayd ayuu yidhi gabadhaan ma dhalas, gabadhaan ma dhalas, maxaa dhacay? Gurigay joogaysaa maya ra-iisul wasaare, gabadhaan waa isku dhiman kartaa. Bal warkayga dhegeyso, isbitaal in la geeyo oo lagu baxnaaniyo oo lala socdo dhaqdhaqaaqeeda inta mitir ay furan tahay gabadha in la ogaado, ra-iisul wasaare way fiican tahay mayuu lamana ogaanaya intay furan tahay. Gurigeeda ha joogto, gurigeeda ku dhasho, isku dhimanta hadday rabto. Macnaha waa inaa fahantaa laga raba. Intaas marka haddaan isla qaadamo, qof walba waxaad ogaataa waxa laysku haysta inay tahay doorasho ma dhacaso, qof iyo cod iyo waa dhacay. Intaas waa wax laysku qoomay. Xukuumaddaana mooshin maba laga keeni karinba, ciidamay wataan iyo cabdibiliyaal. Wasiir iyo celi, wasiir oo khabariya iyo celi, iyo celi bliis, iyo celi haye. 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 Allahu Akbar. War wasiir iisug, wasiir iisug, dad badanaa rabaa inaan kubaro ku aqoon. Wasiir ugu yaraan ilaa 700 qof ku dhawaada i daawanaysa. Wasiir fiidoga sheer garee please, waa cos. Waxaa inii soo wadaa bangiga dhexe oo lacag lagala baxay, oo wallahi 550,000 oo dollar bangiga dhexe lagala baxay. Waxaan kuu soo wadaa gudoomiye saddexaadee baarlamaanka Soomaaliya oo ilaaladiina laga watay xabsi gurina la geliyey kadib markii madaxweynaha uu amray. Intaasna warbixin kalaa in kagaaya xaaladdu dalka ma fiicna. Isgaarsiintii magaalada Muqdisho waa go'an tahay, xataa taleefan caadi ma wici karto, taleefan caadiya ma wici karo. Aabbeya magaalada Muqdisho jooga lamarkiisa ma wici karo, aabbeya lamarkiisa markaa wuxuu leeyahay lama heli karo, walaashay wax lama heli karo. Waa lamarka caadiga ee lacag markaan ku wici lahaa ma shaqeynayo, internet ma jiro, wax walba ma jiro. Magaalada Muqdisho xaaladeedu way degan tahay, wax dhibaataa iyo wax dhaqdhaqaaqa ciidana anaga aan ahayno ma jirto. Laakiin isgaarsiinta dalka ma waxaa jirtay dowladda, marka cillad ayaad ku timi. Marka lama kala caddayn karo qaabka ay tahay inay cillad dadku 100% ani hadda waxaan u badinaa inay cillad tahay. Maxaa yeelay haddii ra-iisul wasaare uu saxiisin lahayn waa la dhihi lahaa in dhaqdhaqaaqii waxaasi ciidamadu xakameeyaan, in la iswaco, in macnaha dalka qalqala geliyo, wax noocaas waa dhici karta. Laakiin taleefanadii caadiga internetku waa la jari karaa, laakiin taleefanadii caadiga lama wici karo, mama shaqeynayo. Marka waa adu wasjaraya. Marka iyadana xaaladeedu waa ogaanaynaa. Gudoomiyihii ku xigeenkii baarlamaanka oo isagana madaxweynaha amray, iyadana waa in la wadaagayaa. Gudoomiyaha bangiga dhexe oo hadlay oo lacagta lala baxayna sheegay, waa in la wadaagayaa. Marka waxaan ka codsanayaa fiidoga sheer garee, aniga waa ifaa'iideysaa, waxa iga faa'iidey. Kuwa aad daawanaysid oo beenta oo habeen iyo maalin ama nabadii nolol taageera, xataa ma yaqaanaan waxay ku hadlaan. Farmaajo la iska leeyay, qaabka farmaajo lagu taageeriyo, farmaajo qaabka u socdo, farmaajo wax u yahay, xataa ma yaqaanaan. Anaa madaxweyne aynaan ognahay maxamed cabdullaahi farmaajo
والله بالله تلاقي أغرى الأذى والله إني أرتى قف كدا عشان ذلك المجد وإنسان وحلال وضاعت أفر السنة رئيس الوزراء عسى على غيره ذلك أمن جسيو دولة دي سعود سوى أو دبعت الله يدعس عسى على غير السنة كي قدم بيدن وحكومة شخص سنة أكستيشنين ذلك عن كدعين إن أمام القبلة لحريرو إن أحمد أبو إلى ما يشاش جوب لنديرا تاي هل كان يسكت فدي؟ إن إنه أنت أسكو قارسيسو إنه هلا إن اللي يلاه دور شق في عضة أما اللي سكسي الشيء ما دحين على قد عدي إلي لو هالشين إنه دور شط طبنا وده أن أبارك بعد إنه يلاه أنا ويس أسلي وشرع ما دحيني وعز بيجي الله ما هو هيكس يهمله إنه كله واقع أو والله ففوزيا كان يسي لا ما يش أنا بيبي سدور يسي وعيت الرئيس الوزراء على حس بيجي يصير كمان ده واقع أنا من الرئيس الوزراء حس بكوين أبرز واحد صباح يو الناس marka wasiirki amniga waay wuxuu cadeeyay inaysan xukuumadu imaam gobolada ay sirreen wax doorasho qofii cod marka barasho wanaagsan dadku inay isbartaan loo baahan yahay wax la isku haysto loo baahan yahay lacag ma la isku haysto qiyaana ma la isku haysto wax la isku haysto waa intaas xukuumada ra'iisul wasaaraha xasa cali khayr doorasho qofii cod ma rabto wasiirki saadi ana marka ay dhihin gudoomiye xagee kaantay dhihin waakan waakan استيشن مدير كراسي برلمانك الصومالي هذه اخر قصريه مدعوينها سيحان مدير كران مدير كران استيشن حكومه دم ما اقوله حكومه دي وحو كدغيبه برلمانك اني كاود بدنت حكومه دي ايوب وحو كدغي اني كاود بدنت استيشن حكومه دم ما اقوله بل الهي انو كداري دغيست واخ لا اسكو استو انت مدعوينها المساكين كان لمن كان واقياني لمن كان مدعوينها واقياني لمن كان توغدا داي داي هي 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 أقولن كوالنا شلي واحد سمايين أنتو سامرك شلي واحد سمايين إيه دجال كبرمان كده أحد سمايين أيه أنتو سيا ده ذي يدرين ليش وسيرة تاي حلوانة تاي برمان كأفضل من فديسو واحد أيوة قدومي برلمان وحول الله يا ومصطفى دحلو الرئيس الوزراء قبيل كدا فعية إي وزير كإسلام حلبانا تاي فديسو وزيرا تاي برلمان كما أفدو من كرتين فديست بل إله إن كداري واحد يعيد دور في هذه نيك اللي دليل في رأوح لقود فني قضية جديرية بيئة إسكعبي كذا قضية جديرية بيئة إسكعبي وأوقتها باشا ماشي كده عدوي أوقتها قضية جديرية باشا ماشي كده عدوي أجيدة وحنا ماشي فاهمين ماشي وحكي ما دينا ما فاهمين عيارت عياري عيار كوينات عيارت عياري عيار كوينات برلمانو إماذا وحلق هلا يا عن جندة شركي نصمري وحلق هلا يا إماذا كبعدين اللي هذا الحكومة إذا رمي عن تأكد هذا هو بلين أي مدهوينها هي قدوميها برلمانك iy xilmaanada ee muqdisho jooga ee ciyaareen gusiirada ciyaarta dhilisan leen ciyaar adar banooniga aad imado wal kala badiya dalkan waxa arabteen inaad ku sameeyseen in doorasho dadban la gaaro raisul wasaaraha mushara madaxweena noqdo intaas oo waxa urdisin laakiin madaxweynaha waa in iska masaakiino ilaahay subxaana qadira iftiin ka tusay raisul wasaar ku xigeen daacada iyo gudoomiye ku xigeen baarlamaan oo daacad weysta dadku horta waxa rabaa inaan isha gudoomiyaha baarlamaanka ma yiri iyo dal xamiiraadeen محمد محمد كل دي نك مرة والبسطة ما أنا لقى وعينا هذا قدام يا برمك سد حد من لاي وهو غير الراعي بلين لديه لا يهد بلين لديه لا أريد نك سؤال قط
lacagtan bangiga lagala baxay ayaa la siiyey already. Guddoomiyahaas waa la gartay, baarlamaankiina waxay yidhahdeen ma nugu matalo xagga, maba nugu matala yidhahdeen. Sababahaasaa marka waxay keenaysaa waxyaabo badan oo annaga nalaka qarinayay inay maanta soo baxeen ummadda Soomaaliya. Marka waxaan u caddaynayaa fiidooga sheergaray waxayna shidayaa, waxaan rabaa inaan ii sheego, waan ka hilmaamay horta feerka aan tus igaraa lahada inaan qanciyaan jeclay feerka aan tus. kaas waa kala dhaabay ka gudoomiyaha ku aad wakaas waa lagu dhuftay majeda, waa lagu dhuftay majeda, wakaas waa lagu dhuftay, lagu dhuftay waka nin baa daqran majeda, wakaas ninka lagu dhuftay waka majeda, wakaas ninka la celinay madaxa lagu dhuftay waa ninkaas, ninkaas waa fiiri waka dhiiga ka socday waka. Wakaas ninka daqran wankaas cunug yarkaa suudka watuu la taagiyen wakaas wasiir fadhiiso xeeroosaadka in qabanaya wasiir fadhiiso ayaa leh waa diiday islow ma kula tahay marka haddii la dhiilaa mooshinaa la keenaa inuu ciidan meesha keensan laha waa qasab. Sidii maalin la weyd waxaa dhici lahayd jawaari dhacdaa dhici lahayd in ciidamo la isku soo wato oo la yiraahdo taliyihii madaxtooyada xataa xilka waa laga qaaday. Ciidanka aad u ogolaatay in baarlamaanka lagu waardiyeyo isagoo iyagoo ciidan soo wataa ciidamo kale baarlamaanka yimaadeen, waxaa laysku sii tagtay dalka dhan in xabaday ka dhacdo laysku sigtay. Laakiin ilaahay subxaana qaadir waa kala dabray, waa fuday madaxweynaha fuday, waxa meeshaas oo dhan loo afduubayay oo baarlamaanka ninka dal loo keysanayay waxay ahayd ninkan mursal ilaaha tawaafiiqda waafiji madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inuu dacadyo iska raac, madaxweynuhu arkay inuu dacadyo oo iska raac. Maxaa dhacday in madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo uu yahay nin daacada oo insaana wallahi wallahi waa la qiyaan, ilaahay ku dhaarto waa la qiyaan. Maanta waxaa noo caddaatay oo baarlamaanka dhexdiisa iska caddaatay ra-iisul wasaare uu samareeb jiray oo soo dhoofiyay oo loo sheegay xilka waa lagaa qaaday oo islow gudaha ka sheegay yiri wasiirada waa diideen extension xukuumadda iyo golaha maamul goboleeda ma ogola doorasho qofiicooda. Maanta saddex sano iyo bar isagoo wasiirkii amniga inuu ummadda soomaaliyeed u caddeeyo markii xilka laga qaaday, markii xilka laga qaado muwaadin soomaaliyeed noqday, markuu muwaadin soomaaliyeed noqday ogaada soomaaliye ogaada madaxweynaha waa la qiyaanay, madaxweyne wallahi muslimna waaye, madaxweyne daacada waaye, madaxweyne raba dalkan inuu samato bixi berita iskaga tago. Laakiin nimana waxay rabaan qayra wuxuu rabaa doorasho dadban inuu madaxweyne ku noqdo oo wasiire uu galmad ugu dhistay iyo meelo kale iyo maamul gobole oo reeday axmedoobena waa la jiraa, galmadugna isagaa dhistay, bullaanna waa taageersan yahay, koonfur galbeedna iyo labadaa ninna waa la heshiin lah, tartan madaxweynu gilla oo xildhibaana la gadanayo iyo wax already lacagta waa la baxshay 500,000. Marka waxaan rabaa iga raalli hada guddoomiyaha baarlamaanka inaan iska keen dhexma guddoomiyaha bangiga dhex iga raalli hada guddoomiye sadhow dad badanaa ku sugaya lacagta qaabka loo dhacay isaga idin fasiraya. Iga raalli hada waxaan rabaa iga raalli hada waxaan rabaa TV-ga tabinaya maanta la geeyay oo ciidamadu ay geeyeen oo guddoomiyaha baarlamaanka loo yeeray TV-ga tabinaya waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ogaada, TV kale maaha, qof kale soo duubay maaha, waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Wakaas wakaas maxaa ku qoran wakaas wallaahi oo billaahi sida lacagtaasi loo dhacay adaa yaabay, sida lacagtaasi loo dhacay waa lacagtii xildhibaanada lagu gadan lahaa, waa aniga sidaa u fahmay. Ilaan lacagtu waa la xadi karaa 100,000 iyo 100,000 waa la xadi karaa, 200,000 waa la xadi karaa, laakiin 500,000 oo dollar doorasho dadban xildhibaan ba intaa salary in xildhibaanada loo qaybiyo 300,000 iyo 400,000 in loo qaybiyo, intii kale oo hadhowdii kala guurka markii madaxweynaha ay dhacaan la kala qaato oo la yiraahdo lacag meesha mama taallo yaa soo noqonay. Madaxweynihiina waa dhacay, ra-iisul wasaare waa dhacay, madaxweyne cusub dalku yimaado inuu yiraahdo akoonkii dalka waa siiro, akoonkii dalka waa siiro, yaa qaatay marka
يلا صارنا مدعوين من حكومة مركا وحان عصانيا إنكو الداعظة أولي الله يجعل إنا في ذوق كون قارسيدين ومد الصوماليين أتوستين إن قدوميه بارلمان كسدحان أو إساق لفتي يسحب سيقولوا ما انتلا ديجي إنت وربحين أين كذا هيا مركا وحان عصانيا في ذوق الشير قري يوتيوب كيغنا ما شكروا ساريا بليز سبسكرايب يسارا بليز وعص إنت أنا قدوميها ينيشن أدو إلهي ده بليز وعص يوتيوب سبسكرايب يسا من هذا ولو كنت تجي يا دت بدنو عسك بحي أنا دو دين اتكو صار ما دت بدنو عني ما أنتوا حي داوني معارض وأنا وياه دت بدنو معارض حي داوني والله وأنا وياه أنت كوياه ورادني وح أي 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 ربان إنا أن أن باركي وشجو أما أي ربان وح ماشك سكر لي إنا ويري بلا يدت بندوني مين مركا لعكت إذا علي أدي ورادس لعكت إذا على رادس إيه إذا غادت لكن لعكتها وح الله يستع حكومة دقيرة الله يستع وسير بيله هي شغالي زي هي غيرها لعكتها سلا جربها هاي ده نبص قد نو يكون يا جوكتها قدامي أنا واش شيء قار كم إذا والله حري شغاله أو أمر قديج على وحري إلا سد لا يش شغاله بنجي ده هو حريه قار كم إذا نو يمقين ذلك ما بتجوا ما أقول ذلك ما بتجوا ما قار كم إذا سد حكت أم كويلي لا يش شيء ما بتجوا ذلك قاره وذلك جوجم ولا جاي على إني بحب، وكم شغال كرانو باسبور إنجليزي له، بنجي كشقيني إن لعكت على سلي ديبي وأنا جا أنبح، سديت بلوت كار أما تضاب بلوت كار، بنجي أنا جلي سمي لعكت على سلوشو، بروك إنجليز، ودو دي أنا جا الربع إن أن صاغة تدو مركع ما دنا ليراني كان ذلك مو بيجوم تضاب بلوت كار، سديت بلوت كار، إسماعيل ذلك مو بيجوم وكم خناب، لعكت أنا كغادر أنا جا أنا، شغال بينا لسك حيرنا أو مش سكجو، شغالي بنجي قد آدم سد حال ما انت لا شيء الا حري قارك انه ولو رجوه قارك ما وجوغان حقي هذا انت كان ان السويديو يا واي بنقي لعقت عيد كلا بحر ان السويديو شغالات توغدا يا كوغا او بنقي جو مي ان دد امن هين مي ان دد مسؤول هين مي ان دد مركي اورب هدي اي وحدان عمل تغان الا رعد لهي يا انا ولا اغان حد حقي لي كيني يا هرت مركه شقدي جي دبكا سالهداي ولا شان غبائي أدير أنا هاي هيدا أنا هاي أدير كي أدلي ديب كاس اللي ده وقال ده كان واحد إكسيشن لود دي دي أو دارشط ده بن لود دي دي وينتاس مركب عينك عصنا يا بليز مرلا بعدي مرسد حد من يوتيوب كسبسكرايب يسارتين بليز الله ينشرف إلا دارق فضة يسارتي الله ينشرف وما سنتين عنك عصنا يا مرلا بعدي مرسد حد يوتيوب كمشكر وشاري يا عندك قار تصو قار غوني ما كسرك وشاري هاي سارنا ده معارضه هاي سارنا ده كوشجا معارضة ده تيسار كامر واني والله كامر والله هذا أدو قيرتها غير سنة أوفر ما أجو مركب كنت أغير هذا كتك تحتها إيقلتك هذا نقول مواد الصومالي هذا الصومالي ماذا كل بنيه صومالي ماذا أيهم كل بنيه أو دلك نكي دعالا لشغينيه نكي حلالا لشغينيه قبيل إيقور متى أغيري قبيل إيقور متى أغيري وعيري محل اسكو قبصدي محل اسكو قبصدي وعلى اسكو قبصدي وانتاس انتاس وانت لا اسكو قبصدي حس على غير وعيري gabadhan dhalin mees farmaajin wuxuu yiri gabadhan ha dhash oo dalka doorashada la gali maya gurigeeda ha joogto war gabadhan halka ay xanuunahay maya saada ka baad waxay noqonaysaa in yaraad gabadhu isku dhimato horgeeyis sidaan idhash markii in raisul wasaaraha la cun inta gabadha dhiman leh intaas soo ahlis kuwes doorashada dadban iyo doorasho qofiicod hadii markaa baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo raisul wasaarihii iyo wasiiradii isla jira madani axmed oo awood yelan la قفل بأنت سؤال حسن على غير أيه الدنيا يحمدوا الناس نوجيني استجى الناس نوجيني حكومة ده مدعويني وقص قص حسب إياه كجتة أو حسب إياه فرنا حسب إياه كجتة إيش شغل يعني هيك سيء ملو ما الماء صوصل واحد مغلى قدومية أكس قد رجل جاري هاي أو حسب عصف فرتي أولي رادي هيك سيء ملو برشوا ناكسن سودو رجل جاري نوراتاي ويلكم صومالي عندك كامعيت دلك واد دلك هاي فرقوا عينك عصانية بليز إنا في ذو يشير قريسين أو يوتيوب كنا سبسكرايب يسر وأخو السعونية شو بكو نشوص وما سنتي تنكي وما سنتي فاضمو عيد الكل أنا يكو ساري ماي وما سنتي فاضمو أنا يوحان ربا عضو إيسار ناسك كي داوت بكون صوتها
لح بقول سجاشن يسد عقفوت حلاقي يا با هذا ديك هذا بلو كسر حتى واحد تيجي يلا بو مركب مرة بو سد على سي وجبت اسكت كي داو أما سنتي thank you وأنا ما مركين أوشيو فرماجة دلك حكومة نكي بوفور لهاي نكي قبيل هذا لهاي يا هوي يا يا هوي يا روح عز دلك واكنا باطل لا إله إلا الله يا هوي يا هو يا واو جديد امزح على الله بكجر عولي هو يا واو جديد رئيس الوزاري حتى اوفينا مدهوينا واقياري يا هو يا وكا بابا وروح حاسكو اكي كجر تيتا ستوني وانا مرنا تيتا ستوني انا هو يا ما فرماج انا هو يا ما فرماج لكن واه هو يا متخان شعبك شعبك انا مقالة مقدشة انا واه فرماج انا انا واه فرماج يا سنة والله او بالله او تلاي عبد الله الله يفهم كجر والله والله برور كيف يسمع عنده يس هذا الفرماج وطاعت فرماج على الجرنة والله فرماج على الجرنة يبي الله يطلعي ومد الصومال يلا نوع فرماج برلمان هو فرماج قنا عسلت هذا مقدس هذا نوع فرماج لأن يرد مقدس هذا نوع فرماج هذا روح هوي اللي يرادو أنا غانا بلا فرماج هوي نوع أنا فرماج أي هوي نوع هذا هذا كل بلا هذا دي كلام هذا نوع راعي صنيع أنا فرماج وادعي على وادعي مدح وين إله كل الجرة ومد الصومال يلا كل الجرت ماذا هو يقول والله دعاء تي بالله تلا والله دعاء تي على ودرت ماذا هو ينفر ما جسان مودي والله ماذا هو ينا وحس كده ونس كده داري لكن حالي كل يلا ماذا هو ينا ودعي كل يلا ونس كده على وان اللقياني وان رئيس الوزاري أو كان يشرف تلا أو ساعة تقول قوي قص ورئيس الوزاري ورئيس ورئيس الوزاري عنصر شقين ما واحد رجل يلا بجد ورئيس هذه رئيس الوزراء حسن علي خيري قف بني آدم وحكي الشيء كراء معين كرت ملك نكاس واحد في عوان غبطي لكن مدعوينا سعد وقدم بس أيو كهر أفر سنة مدعوينا وضي الشغيني أنو كنتقي دور شدد بنو الربي مدعوينا أنا دور شق في عوض والإله أنو كل داري نكا مدعويني كاري قرنوي إنو الله الشقي ما أنت وزير السلو بارباك سوى نحتاجين أنا حكومة دادانا إكستيشن واد ديني ما هذه ذكرت هذه ما هذا هذه قدلك حكومة ما عاد دي ذكرتها وعي الويرة الأشياء كرتاي وسيرة حتى والله الأنبان برمانك سومالي أخي سوالي عن سعيني ما ليني بانا لا إله إلا الله محمد رسول أكستيشن أنواد الدين هاي دور الشقة في عظم ما كان يكرت ذلك حليميري واتمي وحيتني إلا وحبانا كويتون بلاد حتى ذلك وحيكو قبا كرتمو هذا العلوش هذا كالش علوش هذا هذا الوسير كافي أنا صوص على الدو إلهي أو ذلك إيه ذلك وش غيني والله والله وسيروا قناعسي ماها قرنكو قناعسي ماها قرنكو قناعسي ما والله بالله يطلع وكل شيء قناعسي ما دلك أمني جس قناعسي ما إيه الغو صاحبه ما شغوا يا هذا سد عيد ماذا أمني ودوين كنت أنا وش غيني الله شغيني برو برو فاسك وضع تا روس مرة ما كان رتي هذه واسك قتل ماشي أنا سكت قنت مرة كان سامان تو على هذا ضع حكومة ده مرة هذا ما بدي ذكرتين دلك واقعي أنتين لكن إله نو إفتيمي إله نو إفتيمي أنا أدار ريم مقدشة ناي أنا مقدشة نص على دوي ليرة والله وبالله وطلعي دور شق في عضين إن لا أقبلي إن لا أقبلي هدوي إلهي إن شاء الله إلهي وعن كبريا إنه ديارنا إنجليز كي يفضي إلهي تاسع كبريا والله البور كان إنجليز كان ديلفر مقدشة نوب لما والله وبالله وطلعي أنا أقبلي والله حتى يفر ما جو إلهي حتى دور شق ضدنا إن لا أقبلي واحد اللي إلهي دور شق ضدنا دل كان مرة تقولني ما إيه حاران مرة شعبان هاي مستقبل أنا لين هاي مستقبل كان نكو عياري مستقبل كان رئيس الوزراء مقع يهم يشرفت أد جارتي متكوين والله ذي هلين يبله والله إذا أنا أخودرت شرف واحد كويت إن مدحوينا قال أوش قيس شرف واحد ويت إن مدحوينا قرب سيد شرف كويت هذا نروح معي هذا نروح معي قدومي أبنك قد حانس كي بحيا أدو إلى إيرادو ضد بعضهم عسكر كي داوني سبسكرايب يمس ساريا أوكي الله ينشرف ضد كي يجعل الله ينشرف والله بالله يطلع وين يجعله معي لو قرأنا بعض توقف وتكلوا هذا يسارت وين يقول يا مرك الله ينشرف انت اصحش مني اريد دارب يسار وانا شرفنتي انت يسارتي وسيديني قدوميه قدومي سو سو قدومي شكل عرفت صار لي هذا مرك شر قرايه فيديو ان العقته سلا اركي او مدحوينها كديري غلينو يا الهي امانك ان سو قبت دلكاس العقته دحدي بنكيغا دحاني حد كبعدي ان بارتان لو سميهو ددك كبحايا عيدنك البابده اني لابان ما لي مريان إن العقوتان لا صمي إن لا صمي وين مدحوينا وعنكو قصبنا
madaxweyne horta magaalada muqdisho wadooyinkooda inaan furtidway qasbiyon waxa waaye sharaftaadii magacaagii dadaa ku ciyaaray wadooyinkiina dhagaxaan iska dhigtay dhagaxaantana horta magaalada muqdisho qaad siday shacabku ku wada jeclaadaan madaxweyne daacadaad dhagaxaantana adi maada xiran dadaa xiray ra-iisul wasaare taya leh oo aqoon le keen anagoo caligeedi ma aqbalan wallaahi oo billaahi oo tallaahi caligeedii shacabka magaalada muqdisho xabadii ka ciyaara haddii ra-iisul wasaare laga dhigo anigu intaasaa sheegaya mana taageeriya nabadii nool hadduu ra-iisul wasaare cali maxamed geedi ka dhigo maxaa yeelay dadkeennii iyo caruurteennii aa ku maqnay madaafiic etoobiyaan ku garaac kaasoo kale dalka ra-iisul wasaare ka noqon ma ama madaxweyne ammaan ama iyada ammaan ama keyre dalka in wax laga qaada ahaad weligaa horto waxa harta dhe ra-iisul wasaare uma qalanti madaxweyne ra-iisul wasaare dhallinyaraa oo actifa oo kula shaqayn kara nin berito lagugu qalqaalin karo berito sacadu qaliil istuuri kara madaxweyne ma rabno ninkii kuugu dhowaa xidid iyo xiyaalba ninkii kuugu dhowaa waa ninkan madaxweyne waa inaad ka fakartaa haddii kalena aad mahad guuleedaan taageersana anigu adan mahad guuleed u daa mahad guuleeda kula dhammaystiro golo wasiiro ku meel gaaraha lasii sameeyo dalku sidaasa kusii shaqeeyo intaan doorasho ka gaarano ama extension laba sana aan keelano waxa waaye waa in mahad guuleed loo daaya mahad guuleed wallahi oo billahi talaa ni daacdo mahad guuleeda loo daayo waa taageersan anig mahad guuleed isaga u daa ilaa intaad ka soo noqonaysid isaga ha sii joog hanoo keeni nin kalaba maba rabnaba ninkala ninkale ma u baahninba madaxweyne marka waxaan ka codsanayaa videoga sheergare madaxweyne farmaajo waa nin daacada waa nin ilaahay rasuulkiisa yaqaana waa nin dalkaani dadkaan raba inuu samato bixiyo shacabka soomaaliyeeda ka jiifa dowladdan anoo raa in kugu sheegay shacabkaa ka jiifa shacabka magaalada muqdisho anaa ini imaanaya hadduu ilahay reed insha allah ilahay nabada igu gaarsiyo anaa ini imaanaya anaan soo baxay ciddii muwaadin ay soo raacdaama ciddii kale iska harto waxaa la rabaa inaan dowladda daafacno waxaa la rabaa inaan hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo waxaa la rabaa dalka iyo dadka in la samato bixiyo qabiil iyo qurun ma rabna anaga anaa madaxweynaha qabiil noo ah hawiye haddaan nahay madaxweynaha hawiye noo ah haddaan mareexaan nahay madaxweynaha mareexaan noo ah haddaan daarood nahay farmaajaa noo ah hadday daacadnimo tahay farmaajaa noo ah haddii insaan iyo madaxweynaha xalaala u yahay farmaajaa noo ah isagaan taageerina wallahi waa daacadi billahi tallaahi waa nin daacada waa nin daacada sacadu qaliil ra-iisul wasaarihiisa gas laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah matanan kalaan sugay wallahi anaan sugayn iyo billah weligay ma sugay ra-iisul wasaare casa alkheyraa farmaajo ka hor imaanaya aqli iyo aqoonba weligay ma qabin laakiin waa dhacda laakiin waa dhacda waa dhacda ilaahay mid ka khayr badan ilaahay mid ka sii fiican ilaahay meeshuu gaarsiiyey meel ka sii fiican mid madaxweynihiisa iyo dadkiisa daacad u ahaa ilaahay ka rajaynaya ra-iisul wasaare taya leh ra-iisul wasaare aqoonyahana ra-iisul wasaare qabiil iyo qurunaana aqoon ra-iisul wasaare shacabka soomaaliyeed ku cusub ayaan u baahanahay ma rabno tugtug dhalay cali maxamed geedi cosob leh guuleed odowaa wax la shegshegay war waxaas adar qashinkaa cid u baahan ma jirto cid u baahan waxaas ma jirto ma ra-iisul wasaare qeyr layska dhaafo wuxu rabaa ulaaqay haddii waxaas la keenayo ra-iisul wasaare taya leh shacabku u baahan yahay marka intaasna waa iga talo waxaa iska arkay baxaya guddoomiyaha bangiga dhexe hadduu ilahay yahay tuuga odar uma baahni tuuga intaasaa nagu filan marka waxaan ka codsanayaa dhegayso fiidogana sheergare lacagtaas qaabka loo dhacay guddoomiyaha kuu sheegay dhegayso arrintaas waxay ku timi subaxii markii khasnada la furayba waxaa la arkay lacag 10,000 oo dollar meelahaasa oo loo arkay inay tahay lacag beena kabacdina ninkii kaashiyarka ahaa baa waxaa dhacday inuu awood uu helay si qaldan inuu markaas u baxo meeshii isla markii ay ahayd in la qabto oo mowta waxaas oo la xiro ninkii isla markiiba waa la raadiyey raadintiisiiba mowtahay la weli lagu jiraa lacagtii kabacdi khasnadihii iyo lacagihii yir oo dhan baa dib loo tiriyey dib markii loo hubiyey waxaa soo baxday lacag 500,000 oo dollar ah been abuur ah oo lacagtii rasmiga ahayd oo lacagtii khasnadii yarayd ku jirta ka mid ah baa la arkay sababtay ku dhacdayna waxaa loo arkayaa beryahaas ugu dambeeyey ninkaas khasnajigaahu inuu lacag been abuur ah intuu qabto lacagta kaleta uu ku dhex dari jiray lacagtii marka guud ahaan haddii dusha laga eego mowti waxa weya lacagtii waa dhan tahay
لكن مشكلتنا واحد تهي لعقتها انت سبق لي صدق كم عدوا للمكلام كعليا ما واحد تهي لعق بيانا ورا وان صحة هين سمر كيبا أخي ما هاسم الحوحان ورقل إني إيادها باريس الدنبية سيدا سي اي دي دا أما أوبلويسكا إيو هيدا نمط سوغيدا لبضوا وحي بلعبين مركز ورئيس فربطنا إني سميان باريس إني سميان شغالي إلا حريري ولنا حنتاس إني إلا حريران أو ورئيستان أو موت أي كقادان ورئيس يحق أي كقادان حنتاس ولوا أي سعوتا نكي كاشيركها وينا سيدي وبحصري ذاتك انتي كالتو تهم يوحاسي اي قلانا وحي بحكو سعوتا دامك باريستا باريستا بيتك هوا كو سعوتا مدن بشير عيسى علي كنت ميا بانجي قد حياة صوماري وحو شنقاي lacagta la been abuuray waa 530 laakiin lacagta saxda ee bangiga laga bixiyay cadadeed isaga ku sheegay cadadeed inta dhanta iyadoo la been abuuray khasada bangiga dhex lagu xireeyay ay dhantahay 530 kun oo dollarka Mareykanka ah wuxuu lagu dumiyay inta ku daray inay wili socoto baaris lagu goobayo dimbilihii geystay falkaasi oo ka mid ahaa qasnadiyaashii bangiga gudoomiyaha bangiga dhexe ee soomaaliya bashiir ciise cali wuxuu hay-adaha dowladda dadweynaha soomaaliyeed ee hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya bangiga dhexe ee soomaaliyaba ka codsaday in ay ogaada ficilkaasi iyo sida uu u dhacayba arrintan dhacday ma aha wax saameyn ku yeelan doonta bangiga awooddiisa dhaqaalihiisa xiriirkiisa wanaagsana uu la lahaa moogtay dowladda bangigan waa bangiga dowladda dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba muugta waa bangiga muugta ay hawsha iyo xiriirka dowladnimada la sameeya arrintaas dhacdayna wax saameyna oo xun oo ay ku yeelan karaysaa ma jirto qof walbaba dadku waxoogaa wixii dhumay bangigay ka dhumeen oo moogtay waana wax yaro bangiga uusan u dhutinayn oo waxbana ay yeelahayn isaga moogtahay taxadarkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisna ka samaystay shacbi weynaha iyo mowti inta xiriirka dhalaale iyo dadweynaha soomaalida bangigana waa bangigii dowladda waa bangigii ummadda markaas waxa weeye ummaddu xaq bay markaa waxay u leedahay inay ogaato wax kasta oo ka dhaco bangiga waa bangigoodii sidiibu bangigiina u yahay wixii ka dhacayna mowtay dee sidaas in la wadaago ay u tahay idinka iyo dadweynaha iyo caalamkaba ay tahay wax wanaagsan oo khasab ah waana wax aan u samaynayno saxafadeedkanna wax aan u samaynayna waa intaas wixii kasoo kordha oo dameetana mowtay waxa weye waa dadka ummadda iyo dadweynahaba iyo saxaafaddaba waan la socotiin doonaa sidaas baan waxaanu qabnaa inay tahay arrintaas wax ku dhammaaday oo warkeedu intaas uu ku ogyahay marka sidaas ogaada waqtiyada noocaas oo kalaa lacagta markaa inii fasiro markii 10,000 oo dollar oo faalsa ayaa la geliyey in 10,000-kaas haddaan la ogaanin oo bangiga aan la controlin in lagu socodsiiyo haddana markii dhowr bilood ee kasoo wareegtay lama ogaan haddana lacag kala la keenay 400,000 waa la geliyey ani anyway total lacagta faalsada ee bangiga la soo geliyey waa 530,000 oo dollar laakiin bangiga lacagta lagala baxay waa 550,000 oo dollar 530,000 oo dollar 20,000 oo dollar lagu darsaday marka sidaas ogaada waqtiyada noocaan oo kalena waqtiga kala guurka way dhacdaa badanaa way dhacdaa marka badanaa way dhacdaa waqtiyadan oo kale waa laga faa'iidaystaa dowladdii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu kala wareegay tii ka horreysay bangiga markii loo dhiibay siro silma looga tegin inta waa la qaatay waa iska caado wax kontrool ma jirto maxkamad ma jirto madaxweyne markuu xil ka dego oo maxkamad looga yeeray ma jirto oo laleeyahay bangiga lacagtaasa ka dhacday cadeemaa lagaa rabaa yaa ku eedi kartaa uu yihahdo hebel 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 nala soo xiro meel walba ay jiraan dalka dibaddiisa ay jiraan xataa la keeno lagu laysla xisaabtamo maxkamad ee malaan ma jirto waxaa yeele maxkamadda isaga keensaday
maxkamadda gobolka banaadir isaga keenay, ta aqalka sarena isaga keensaday. Dalka waxa lagu dhacay waa sidaas, dalka waxa lagu dhacay waa sidaas. Wasiirkii amniga dalka inuu baarlamaanka Soomaaliya uu ka qayliyo uu yiraahdo sharci darro waay, sharci darro waay, sharci ma jirto. Wasiirkii amniga oo la rabay isaga inuu yiraahdo xildhibaanada diidan ama wasiiradiisa inuu yiraahdo fadhiista, waxaan waa ka hadlanaa idaacaddan u sheeganaa inay sharci darro tahay, isaga yaa la celcelinaya. Marka qof walba sidaas soo ogaayo, dalku sharci kama jiro, baarlamaanka Soomaaliya sharci kama jiro, guddoomiyaha maxkamadda sare awood uu ama ra-iisul wasaarihi madaxweyne uu wax uga soo eedeyn karo ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa waaye doorasho dadba, waxyaabahaasoo dhan madaxweynaha markii la keeno guddoomiyaha maxkamadda sare isaga keensanaya, saxiibkiisu keensanaya, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir saxiibkiisu keensanaya, wax walba oo dalku socdana isagii u samaynaya. Labo beri ka bacdi markuu dhaqdhaqaaqiisa waaye mid kale uu ku bedelay. maxkamadda gobolka Banaadir dowladdii xanshiq ilaahan ku dhaartay bangiga waa ka lacag badnay. subax walba qofka gelaya lacag uu geli jiray, ka guriga xooga ku haysta lacag uu geyn jiray, ka guriga laga haystana lacag uu geyn jiray. xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare adday markii la weydiiyey 20,000 to 30,000 dollar qaban jiray. oo wallahi haddii guriga lagu kala wareegay ahaan lahayd, haddii wax kale hooyo hadday timaaday tiraada guriga ninkaana deganaa intaa sano, haddana inuu ilmihiisa inay u haystaana arkay, waxaan codsanayaa in laga saxiixo. isagii saxiixaa leeyahay lacag halkan saar, iyadii waxaa leeyahay ninkan mardamu kugu imaanaya dhowr kun meeshaan saar. maxkamadda gobolka Banaadir adday 20,000 to 30,000 dollar la xirin jiray, adday wallahi oo billahi utalaana u dhibanay aa la xirin jiray. gurigaygii oo aniga laga haystaa leeyahay 3,000 inta saar guriga waa lagu wareejin jiray. isagii waxaa leeyahay guriga ninkan anaa kaaga dhicinaya mar kuu imaanaya deganow aniga 500,000 dollar isi markii dhiis 500 dollar, sorry 500 dollar isi bil walba isi gurigaan iska deganow waayuu leeyahay. guri lambar 4 ku yaalla hooyadii lahayd inay dhisato rabto, oo ninkan wuxuu ku haysto ganacsi ku haysto, aniga lacagan ka qaadanaa iyadiina waxaan leeyahay gurigeeda iska daba marin jira. 10,000 to 20,000 markay bixiso marka dambe way wareeri waa iska tegi, because gurigan lacag ayaa iga socda iyadii lacagan ka qaadanaya. marka waxa iga loogu ordayo doorasho dadban waa noocaas. madaxweynaha wuxuu rabaa markuu yimaado inuu yiraahdo guddoomiyaha maxkamadda sare anaa wata, taliyaha booliiska anaa wata, taliyaha nabad sugidda anaa wata, xitaa marka wixii dhan maxay tahay. nin maanta dhihi kara sharciyan ku yimid baarlamaan ay doortay ama baarlamaanka xilka ay qaaday ma jirto. waxaana lakaga sheekeeyey dowladdii hore ee allahu naxariisay maxamed siyaad bare in guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha militariga intaba ee baarlamaanka soomaaliya ay keeni jireen uusan madaxweynaha shaqo ku lahayn oo awood u lahaa dalka maamulkiisa. laakiin anaa meesha uu keenay beri iga wareeg. madaxweynaha markuu taliyahan ciidanka u bigi waayo wuxuu leeyay iga wareeg, mid kale uu keensanaya ama ilaaladiisa u bigi waayo wuxuu leeyay ninkan nagu bedel, ama ninay keensanayaan saaxiibadood waxa leeyay nin shaqeynaya oo al-shabaab bursanaya oo si ordaya leeyay madaxweyne farmaajo ninkan bedel, waa bedelaya oo ku qasbiyan ila madaxweynaha dadkan waa la shaqeeyaane. marka waxaa loogu ordayo doorasho dadban oo shacabka awoodda loogu diidayo waa waxaas. aniga waxaan rabaa taliyaha saldhigayga aniga inaan keensado, waxaan rabaa guddoomiyaha degmada aniga inaan keensado, waxaan rabaa nin ii shaqeeya inuu noqdo, laakiin uusan noqon xildhibaankii keenay inuu u shaqeeyo. cumar finish cunug chief protocol oo ilaalada u ah, chief protocol nin u ah ilaaladiisa ayuu guddoomiye degmo oo walaalkiisa uu joogo hore ugu bedel. waa inaa wax badan ogaataa, waahe inaa wax badan ogaataa. haddaadan wax badan ogaanayn shacabka degmada wada jir ma keensan karaan, marka ma keensan karaan shalay dhibaatadii ku jiraan berina ku jageen. waxa ninkan meesha loo geysta waa dhaqaale. marka madaxweynaha waa qofka keliya maanta, waa qofka keliya ee maanta dalkan iyo dadkan raba inuu sabato bixiyo, hooyada dhibaataysan, dadka masaakiinta, dalka inuu horumaro. wallaahi oo billaahi oo tallaahi maxamed cabdullahi farmaajo haduu dalkan ka tago ama doorasho laga guuleysto, qof walba waxaan dhihi lahaa boorsadaada qaado, kenya maahe ethoobiya meeshaa digi karta dal, dalkan ka carar madaaficiidiisa iyo dagaalkiisa al-shabaab dib u qabsaday iyo maleeshiya waxaa la keenay ciidamo, nigeria iyo sirlanki ayaa dalkan la keenay oo aids qaba dalka horta oo nabadaalinka loo keenay ma taqaanaa. ciidanka uganda ee amnigeeda waardiyay imaanaya naloo soo dira, ma naloo soo dira ciidamo qalabeeyey ayaa naloo soo dira oo wada xanuunsan oo baalka wada aids qaba. hal qof oo kamid hal gabar haddii ay naga sabtaan yihahdaan lacagan ku siinaya gabdhahan soomaalida wada lacagta raadinta oo sagsi lacag ku bixinaya kulligood wada aidhisay qaadeen gurigeeda geenay ciddii odhan waa kuwada dhacaya. dalka noocaasaa lala rabaa nin walba inuu guri iyo hanti ka dhisto raba, wallaahi oo billaahi oo tallaa kitaab jaamacan ku mara cabdiraxmaan cabdishakuur, sheekh shariif xanshiq, cabdikariim guuleed, gaas, dani axmedoobi,
انت هدا ود اردي صودان او مدحوينه اردي وهي اردي يعني هنتي اي لعقي واحد عاني اردي اني سن اردي اني على الشباب يضل كان سمت بعياني وهي ويدسان هي وي يا تري تري تريمي مع عبد الله فرماجه دوجو لكن والله او بالله او تلاه ضدك مغالده مقدش العيا لو قيمين غرو ولا العو قادني عير سد ودمده يرو بكر العيا لا سينيا معي يا سعود عربي ما هي واحد صلعك كنت ان ددك سعودي عربي لو شقي حقيقه كنت ددك سعودي العيا لا سي الدوله داسي مع واي سريد يي شدال اي قتان انا هدان شدال كان قودن وحن نقينا انا كدما دل قنيا نقينا مع عبد الله فرماجي وحو سوده وحا واي سمت بخينت امده الصوماليه برو هيريس لكن نو والبا مش اس لغي مركو لبري برو برو في سكور وعلى ايش قد قدوميال دقموين حلي ما انا وشرحين والله او بالله او طلع سيد قدوميات سيد قدومي دقمد عبد العزيز ما لز بنام بحيد ما قدش شوف والله كو دا يداي فرماجه كو بنام بعنا حش حش بيز كميد قدومي هره اي مداله حش بي حش وكجره حلي ما انا روح انه صنق هذا هذه بلادي وروح على ما انا واحد بدن اوقات يا رب حلي ما انا مقاله مقدش حسبيان عاشق يقرن اي حسبيه كلو مقاله مقدش نو ولا بحيب اسكو تور نو كان على سمياش قبل كل كل حزب حلبان رادني والله او بالله او طلعه سجرين نيم كو حساب تميا ماشي انا جوقت دد كان وش شقي ماشي سمعتي شرف كره زمن جوقت نو ولا بحرب برو برو في عيدن استاف وسول يس ارق ان اي شيخ محليه ني السودان جامعه كو دغري mid ingiriis kan haaskiis inta wareena ka tago magaalada muqdisho lagii buru buru fot ayaa wax horay barti inuu xiliban soo noqdo ma ugu soo noqonaya waxa lagu soo noqon karo ee beenta ee xalaasha ee haaranta ee la rabay in buru buru faanta agaanti kara aniga madaxweyne qorqor aan kulmi kara ha wargelis madaxweyne qorqor aan kulmi kara waxaan rabaa inaan ilaado igala shaqey xiliban rabaa inaan meesha ka soo buru buru faanta madaxweynaan ka socda buru yar yasaad ama gobolkan ka socda xagga markaan wataan abdibilal ay wardiinay markaan galmad ugu tago عمر مركا ما عبد انه ولا بوساسو لكن شقدي لو ادمد انه برو برو في جره عيدان وارديان معنى ما له شقدي لو ادمد ما قبلني قدامي دق ما دو يا يحيى اللي بانو لا شكيستا و هو كو فكر يا اوديالو رادي اوديالو قدا كبيه لعنتي اوتوماتيك وقاته دقمدي سحاله دد لو دل دد تليفون لو دعي لاميدي واجب سي ودوين كو كحرين هو يوينا كو حنون سنين كامكي دقمد دد عذر و دمني دد عاف ما درو دمني شقدي اسمع هتل مقالده مقدشو شيشه مركو اودياش كدمادان ليدو تغا شيشه يا ناقعد مريريس وكده وريجي ما نتي ويا بكم بدنا دوحين بقالات مقدس شبر كاتي أردن يرجع إلى دين قدام يوكل عسوم منه هاي وابع اللي ده نلقي هتل هذا قرب بدنا أردن يرجع بقالات مقدس شبر أنا قدر حيزك أنت أو أنت أصلا قبل يو ور واحد بينك إيمانه يمشي ويا بي حتى غير حلقة يبغى إن لقوي ما دول قوي أنت أنت ولا لو واحد أنت كان ما يني دلما ما يهدرنا هديك على كرسي كعوة ضدك يا بالبكر دول ما المال معك مدا ما حركنين ان اسكري او تليه سليكا او سروالك او صوتش اسغا صوتش سروالك سو ugu dhagan yahay dhaxda soo ugu xirin yahay gacan galkaas ku haya baawurkiisa istaafkiisa meesha wardiya kale joogan gabadha meesha lagu isku aasanay anaga saas joogan ayaa waxa maqlay saligi digmeebal marba ina meesha magaciis ka sheego saligi digmeebal waxa lagu tooray bumba gacmeed ilaaladii xabaday fureen een digmada qalqal ka jirta nimanka waa arreen hatta nimankii bumbada tooray qaar kamida xabaday suurideen oo cabaar dhan xabada socday waa arreen nimankii bajaaji baawri wati waan ku arreen intaas kaliya rib ana markii sidaas u joogay taleefanka fiirnay ayaa arkay in la yiri digmeeb Cali waxa ka dhacday arintaasoo dagaal saacad qaatay ayaa ka dhacday wasiirada dhana fiiri dadan way yar meey jiga waxa uu haa wallahi in cabaar dhan way yaabnaan guriga ka soo bixiyeen saligii bumbooyin ku tooreen markii dambana xabada bilaabad waas ka tagen taliye saliga meeshaan fadhiya markaas mid kamid intu yimid ayuu markaan muxuu yahay sirgaalada meeshaan wardiyo ana maamulad meeshaan joogna ciidanka weydiin mad kashir gudoomiye ma taqaan imaamay cunigaaniyo haddii waa loo magacaabay degmeebal oo muxuu ka yahay taliyaha salig markaas ay taliyaha salig degmada miyaa ha oo degmadiisa soo mid haddii leeyahay waxa ka dhacay ma saligi sooma soo gacanka gacanka markaa waxa jira u furan gacanka waxa jira u furan waa dhageysan yahay dhid dhid waa maqlaysa markaa in wax la shigshigay oo ciidanku ay hadlayaan saliga gacmada joog ee shigayaan dhahay muuynaan ku soo tuuray nimankiina waa arreen marka hadda amniga waa fiican ilaa gacanka waxa loo istaa in ciidanka loo booliis gurmada ay gaaraan hadii dagaal ama niman aad u badan oo saliga inay qabsadaan oo ciidanka la yeeyeen rabiin in gacanadu waxa loo istaa in la yiraahdo dagaal socdo nimanka dagaalka waa nagu socdaa naga soo gaara in afarta koor marka ciidanka booliiska iyo nabad sugida ay ka soo wareeraan nimankaas nolosha lagu qabto way wax gacanka loo shidan hadii ma shaqo dhacdo gacanka waa tartiib u furta dhidhid waa yaraa maqle markaas ayri oo saliga ninkaas miya oo saligiisa la wareer inta fadhiya
يا كم إذا أنت قدر عليه لسه داير وشج أنا أوج إنه أوجي كسر وأنا أوجي مركي هدو ذي قبل دي كتكتي أو أنا كان شعبني أركب واحد نيو حتى إنا أديد أو ضد كده أخذ راو عمي أسكرتي مسو فيرنس نيا نيو أنا ما يتغنى شغل أنا كويس يوري ويا هاي شغل أنا دهس ما صمت إياه قول لي نيو معه الله الله واحد شيء وش شيء ربحي حوي غاده يعني حوي غاده كلا مركب عربي أنا كويس شغل ضلك الصومالي واسلاس قاري الله وتا وبوليس كلي جاي أفر عنق أو صار ينشن عنق إياه الكقاد عنا اللي يجيب بنان كيف ديان ناقو ما يشكوش قاصنيا سلق ولا وري يشكوك ملي قدومي يدك مو عنيا صاحي بنا ما يلا ده مقدس شهابين هبين ده كمية جوريس أروح عشانه والله أو بالله أو طلعي نبي كل شيء كتاب جواعيني مري أنا آخر لا أدري سجل هيدك يستدور ولا كأني ما يعيش ما كشيء هدو يسجل سوق جاي أنا ما يعيش هالك ما يشكو من شيء أنا جوريس عشان وتجنوا عشانه أنا قدومي هالك لا يعيده أي واحد عادي أنا ماشي صفرنا إن جانك لقشده باور قرص أما يكش كين إيدنك أما إيدنك أي محل إسكوس كفجع أي صاحب بضيين أو قارق صعر جانك على إيش قارق النوع عاسة تارق هذا النوع عاسة وات إسكوس يبلو مريا حق وضد الله هلو مين مغلسة دق مهبل يس إسكوس هذا إيدنا هلا كي هلا هلو باور كسوس هلا يستاجي هديك أنا قارق أصحاب هذا الغرف هلا يستاجي إسكوس قارق صغرين قارق وحال شيء وحال وش كي قرح وأستي شو بقى أنت هاي أنا مركب وحن سوي والله أنا بنيش وحن سوي إنه يلاقي قدامي إن كان ووو وصدر عنا ماشى صافر سكسي ده إذا كنا إذا كان يا إلا ودي وكتب وده أنت جا عن كان شيء قال لي أنا جلاد قارق ما ينوسك صار مغنى وهاو ما حد ما له موت هدي قارق الصوص عدنا قارق إلا عبده وحبل لو يستجي أنا عشان الناس كأنه قاعد كيس إنس كارك واتكو كجيبي مركب عشاني يا قدامي عشان كلا إلين باوري إذا نوتين واسك بحنا أنا يسوي كل شيء كيسن سوي شيء كيسن واحد إله آخر أنا لا هذه عود ما كره أنا آخر لا هذه بكرة واحد تلي وقعن كي دقمة الله قش هجاء ما عيدن كي وعد أو عيدن كي في ريسد أما باور كان ده هذا الصمر ولا جويديني دقمة ورديق لي مرة لي قعن كنا ولا قش هجاء هر مركب وعير ها ها رج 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 ومغلي ها يستان بي تلي ومغلي ها عيدن كي هذا أنا أنا عيدن أنا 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 دفع عقلني آه مركب الله قعن كي وعير وا تلي أنا مغلا دقمة كلو سوا دقمة كلو كسي دقمة دقمة نعك الكا قارئ إنه اللي حدا لقيا دقمة بوندر مي مغلسة دقمة شيبس مي مغلسة قارئ أنت أصلا مش كسي دين لقيا حرارة إلى هو قدام بين شيء عذب أنا آخر لا هذه وهذا عادي مرك إنه يرى هذا مرك إنه مرك نأكل تيانا يرى هذا حتى أم بحنو ماشي تغن أنا إردي أم بحنو صلي قان تغنو كبعدين قاعن كشيغو إلى تريا واتغنا تريا إلى قاعن كتنو وضعي تريا الكاس نجونا أنا قارئ دين عينه مسؤول اسكسونه ما يستاهل غدا واسكسونه غينا اسكوس كان هبل استاجنا مكاسي قدامي موالات هذه نك انا قعنك يا هي غرغيسي عروتي سو دحجيفو الى ودان بيشي يا دان غرغيسي يا عروتي سي ايو دحجيف انا ما متان ادا غاري اردي ادو نغي ما تكور حدي غاري اسكوس كان لاغ شيغ او لوخ كان كسوب او نارك حبد ما وخر من ادا كورينو او ميل لو دو كو قره او فيرنا غلان كورم سو دباتما انا ما حاس ادر شغل وحان واصل نغاناني وأنا هذا لما أوجي ده هلا كيوم الله واحد شرعي معي روح أني وأذا أسكرك بسرعي واحد أذا أسكرك بسرعي قاعد كان دي ما تلوودي بأديك إسماعيل أو الولاد هل كان فريس أو تريا ماشي عن كتاه أم قدميه دي مذاتها دي الولاد والله وبالله أو طلع إلى بيكو شيء هل كان سافر إني إلا أن عيارته ولا قبسني أنا يعني كي وعي وقرح الصباح ده ما أسكر الصباح ويرباور إذا نسكحي أنا مركو لي إسكوس كاليبري هذي قال يا سني أسكوري ما أنا حبت كل فتو وقرحه فر صنم سو غاريا هدي دباط يا فر ملك ملك انا قال كور انا ما شقدي ما براد هيا هيا لي هيا هيا عيدن كادو هدي لو سو انا عيدن كو دافع على داس دا اوريدي اسكو سيد عيدن واسك تاغي مركه وانا وين كو شيغو دل كان محمد عبد الله فرماجو وا اوغي سلا اني هدا اوغي ايو محمد عبد الله فرماجو سو بنان كي جوغ اوغي دل كان واخ لو سمته بخين كات انو مدحوينه نوقدو مكولتا انو مدحوينه نوقدو واخ قشي كان انا فيرسني ما فيرسني وانا واخ ولا بدلي كديس إنسى اللي جذل تقول كديس إذا للصعدة وعلى ولاية تلي بوليس كصباحي قاعد كله جود الشيء سلام مركين أول بقول يسوي جو وقاعد كي توسك بمشي عرا إسكو سبل ويستعج تلي سدوا اللي هدان لو شيء أو تلي يا بوليس كديس سكو صباح إنسى اللي جبل تقول أو إنسى اللي جبل كاتقول والله يا بالله طلع وحطي نو وردية وكديس خورس أسوجي وصل لي كي لو طلع جاي دتك الدقمة إن لو وعدي أو هدي الله شقين عيد الجوان وغيران الله بعطني جوت نقول بوحيرة قولي أكسك هذا هذه حاسك أكما أطلع أكسك بح
adiga ma xartaan iyo aniga ma joogi karo ninkan kaliya joogi haye anoo aan ka tage halina looga tage albaabada intii la xiray salli karo qor la saarin dadku soo dhowley waraaho iyo noqo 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 wuxuu ka cabsanaa in bubul gu sato taliya salliga marka uu tago muxuu tagayaa salligii oo xiran iyo askari qori la saaray haddii la gaaro sigis maqribkii sidaa u taqaana maqribkii 12 ama sidaa rabta u fahanay sidaa inaan kugu sheego waayo magaalada muqdisho ma jiro sallig ay ciidan ama nalka shidan oo shaqeynaya ma jiro tuuga daan qabana ma geyn karo wax koobi naga qabanaya iyo wax kale naga qabanaya ma jiro cali oo leefan ku jira bal warkayga dhageyso qof koobi qabanaya ma jirto tuugaan qabanay ama ninna sawiraan qabanay ninkaas ma dili karno waa inaan sharciga barsinaa oo geynaa sallig waxaa la rabaa markii in nalaga qoro oo la yiraahdo ay ninkan ma keenteen ha sheeg magaciisa dhibka u geystay koobigii ninkii qorayay maba joogaba subaxdii ayuu imaanayaa 5 saac 4 saac bis aluulay ninkaa laa dambi la miyaa meeshan kutu haddaan soo noqdo beri waa dil roo meesha waa laga sii deynaya ilaa ninkaa meesha wardiya ka ayaa duu rabo la shaqeeya warqadii inala siiyo oo ninkii aniga meesha aan ku xirta markaa imaado aan tagaa ciraadayay warqadaan anigaan soo koobiyeys aa midu isiyana aan qaato aan salligita ilan waa iga dafi karaane aan taliya sallig u tagaa taliy ninaan xali meeshan ku soo xiray waxaa dhacday mida inii sheegaya aani ka dhexgalo salligan degmada xamal jajab ayaa waxaa dhacday wallaahina binishin wallaahi hay maqlaadu irow wiil dhalinyaraa oo degmada xamal jajab joog ayaa guri wuxuu u deganaa ha astaqfirla hooyadiis iyo walaashiis ayuu la deganaa hooyadii walaashiis waa iska deganayd waa isla deganayn isagana qol uu deganaa qol ka mid a marka qolalka ayaa nin taliyaa oo ciidana wallaahi qaar ka mid a haddaan sheego way maqlayaan arrintaas waxay ka dhacay degmada xamar jajab gabar ayuu ku qabaa sargaal ciidanka booliis ka tirsanoa gabaru meesha ku qabay taliyaha saldhiga xamar jajab oo gabar ahayd markaas wiilkii dhowr maro ninkaa naagtiisa uga shakiy gabadhaan skablowa gabadhaan ninkeedu waa ka maqan yahay anigana xaafadaan deganaa meeshaano kale kursi ku fadhida guriga deed weynuu leeyay ani xaggaan fadhiya wayla hadle ma la hadlaya miya waa la hadlaya abaayo warar ila qabana waan ogah maalin maalmaha kamida marka iyagoo sawiro istusaya oo taleefonkiisa inta wax arkay xagguu fadhiya ani sidaa warka aniga qiyaasa ay moogta aniga wixii jira alla subxaana qaadiro laakiin wax naloo sheegay ama qaabka wax u dhaceynaa in sheegaya oo ninkaas utuumi utuumay ninkii isagoo xagga telefon iskala fadhiya wa firisanaya wuxuu arkay markaas u sheegay kaalay tusayta waa soo istaagay gabadhii meeshii ay fadhida ula yimi sawirku u tusaay sargaalkii ciidanka wuxuu ka soo galay albaabka xama ma dhihin waa isxanaaji gurigu galay hadhowd naagtiis wuxuu ku yidhi maxaa ninkan kuu keenay wiilkan walaalo wuxuu i tusay xaggaan fadhiyey waxa dhacay taleefonku ku arkay itusaay ninkaan ani waxa igala dhexeeya ma jirto anigu sharmuuta maahay ani weyi okay wiiri ninkii tuuma gala marka heer wuxuu gaaray guriga intuu baxo way taqaanaa naagta hadduu hadda maanta baxo waa sargaal ciidanka booliis ka tirsan shaqo badan waxaa laga yaabaa inuu caawi yimaado sida ay ahaan jirta marka hadduu soo wuxuu dhihi jiray waa soo socda qada ii kari iyo casho ii kari qada ma imaanay ayuu dhihi jiray nin aada u biisahay waxaa dhacday marka ilaah waa dabeenii sheegaya cadab ilaah waa dabeenii sheegaya qof walba magaalada muqdisho waa ogyahay taliyihii hallaa hadda waa xiran yahay haddaan la soo dayn waa xiran yahay gabadhii wiilkii adiga ninkan waa ka shakiyey nin mar hadduu shakeena waa bis oo maseero naagaa maseer ku fiican nin hadduu maseero feri dhaan jiraso waxaa dhacday marka in ninkii uu ninkii ka shakiyo oo ninkii markuu ka shakiyo oo maalin walba shaqada waqti hore kasoo bixi jira naagta waa soo wici jira ma soo bacay guri kadis ku yimaado anyway ninkan wuxuu yidhi naagtaani ninkan xiriiraa ka dhexeeya maalin maalmaha kamida wiilkii soo wacay wuxuu yidhi alaaba rabaa inaan kuu dhiibay kala xajidii u geey waayuu yidhi alaabta u dhiibay gurigu geey suusa uga shakinu rabaa maalin ka bacdii haddana uu wacay wuxuu yidhi kala alaabii qaad dhag baa warku ku qaatay wuxuu geeyey meesha kaabada ee dhagaxaanta laga soo guro maxay ahayd suuq xoolaha kashe adiga meesha kaabada ama dhagaxaanta laga keeno magaalada muqdisho lagu dhiso ayuu geeyey madaxu ka togtay bash cunugii waa toogtay ma duugi karo moogta meeshuu ga soo tegay si loo yidhahdo lama yaqaan waxaa dhacday ninkan cunuga dhowr mar waa ka shakiyey hooyadiisa walaalihiisa waa u sheegay wuxuu yidhi anigu ninkan
xumooda naagtiisa aniga inaan shukaansado. Hooyay ogaada, hooyadeed markii waxay tiri naagtaa dhanka fogow, kacarar ninkan waa nin asar geliya iyo isku dili, kacarar ka fogow waaye. Ninkii already tuunku qaadan ku jiraa cunugi waa la waayey marka, ilaan waa kixiyay, waa soo dili moogta, waa la waayey. Sargaal ciidanka booliiska tirsanuu yahay oo wallaahi waxaa dhacday, cunugi waa la waayey moogta. Markii la waayey hooyadiis iyo walaaladiis iyo adeeradiis waa la wacay, daday qaraabiyihin waa la wacay. Cunugan cid kaloo looga tuumi karo ma jirto. Cunugan intaas sano suuq xoolo had aadi jiray, bakaar uu aadi jiray, nin Al-Shabaab cabsi iyo cidood uga qabto ma jirto. Hooyadiis waxay tiri anigu wiilkayga ninkaan uga shaki. Waxaa dhacday marka daday qaraabiyihin wiilka la dhashay ciidanay kaxaysteen ninkii u tageen, isagana ciidan wata. Waxaa la yidhi walaalow dacwaan kuu qabnaa, naga garbax. Taliyaha saldhigga xamar jajab gabar waay markaas, wiil aniga saaxiibana hooyadiis. Waxaa la yidhi xamar jajab aan tagana, dacwaan qoraynaa waay. Niman active oo fiican ahay saldhiggan iyo dacwaan ku haysana, dacwaan qoraynaa. Bas dacwadaas dii kugu cadaa wan sicid ku haysamana, laakiin dacwaan kaa qoraynaa, OB aan wada qoraynaa. Li saldhigga markii la isla soo galay oo saldhigga la wada yimid ayaa sargaalkii ciidanka wiilkooda laga tuumaya, wuxuu yidhi adiga taliyaha ciidanka ma tahay? Haa, ninkan inaan noo xirtaan kaaraba. Sheekada dhan waa bedelay. Ninkan inaan noo xirtaan kaaraba, haddaada ninkan xiri karin waa noo sheegi kartaa. Maxaa dhacayta? Ninkan wiilaan ku tuumiyan wiilkeena nolol iyo geeri kumeen, waa inaan noo xirtaa. Aniga ninkan ma xiri karo, ma xiri karo, ma xiri karti miyaha? Hadda ma xiri karti miyaha? Ilaa markaas haddana way cabsooto. Haddii dacwad loo gudbiyo waa ninkan xili weysig, waa lagu soo dacweyey inaad shaqo joojin ku samayso. Markaas taliska ciidanka booliiska u gudbiso ayay heedani, ilaa waxa saraakiil waa wax keenay. Anyway, marka waxay tiri okay, ilaa goormaad dacwada ku keysan kartid oo ninkan meeshaan u xabsi guri ku ahaana, ciidankiisana anaad dilbayo, waxaan u dirayaa maxkamadda aadan leeyahay. Isaga intaan beri meeqo inkugu xirnaana, waxay dhaheen marka laba berina si way labadaas beri kabacdi, ama fasaxna ama cadeyn baan keenana way. Ninkii naagta oo la hadla wuxuu yidhi soo aniga imataqaanid? Haa, anaa kuu imaanay, haddii ku soo wacaan soo wac way. Waa iska naagi, waa baxay ninkii. Nimankii waa raadraadi, waa raadraadi, waa raadraadi. Ninkii waa iyadoo ninkii la weysay la raadinayo ayaa dad meesha dhagaxanta aadi oo caro soo guranaya ninkii arkay meydka. Dadkii waceen waxay yidhahdeen meydaa meeshaan laga helay. Taliskii goobta kaaga dhowaa waa qaadeen, waa la soo kaxeeyey. CID-da la keenay, warkeyga si fiican dhigis. CID-da la keenay, CID-da waa baxday wiilkii meesha lagu dilay, baabuurkii lagu hiisay, xabadii lagu dhuftay dhulka, ilaa madaxa loogu dhuftay dhulka ee gasho waa la baaray. Wixii oo dhan waa la soo baaray. Baabuurka meeshaan keenay, kaabka meeshaanay tahay. Markii horta waa la ceejiyey, markii la ceejiyey kabacdi ilaa adi sheegi wuxuu yidhi waa sheegi waaye umalaynaya, kabacdi waa dilay. Ninkii in la soo ogaanayay waa ogaaday. Dharkii iyo wixii ciidankii wuxuu yidhi iska baxa, dharkii waa iska bedelay, lugtuu meeshaan maray, adiga buldaan anigu way meelahaan u soo aaday. Ani ilaa hadda in la qabtay warkamahay. Booliiska CID-da ninkii waa soo baareen, ninkii waa la raadiyey, waa la waayey. Booliisku waxa u caddaatay ninkaasina ninkii dilay, baaritaan dheer waa la soo xaqiijiyey. Waxaa la ogaaday lambarkiisa ninkan ugu dambeeyey qofkii wacay, waa la ogaaday. Markii la raadiyey waa la waayey. Askarigii loo tegay waxaa la yidhi aw ninkii lagu dhiibay gabadhii taliyaha saldhigga xamar jajabeed, aw ninki. Markaas ninkii wuxuu yidhi waa imaanaya darajada inta dhigaaliya, iyadaa xabsi lagu tuuray. Bal warkeygii sifaa udhigis, darajada dhig, iyadaa xabsi lagu tuuray. Sharci bal warkeygii dhigis, sharci iyo aqoon midna ma jirto saldhigyada magaalada Muqdisho. Aqoon iyo tayo iyo midna ma jirto. Inaa aniga idhaahdo walaalow ninkan cunugeen mayn ka dilay, soo ma taqaaniin raadsada ama maxkamadda raadii, ama ninkaana xabsiga haddaan inii gelinaya beritu imaada raganimo. Laakiin waa yahay kabacdina ninkii la sii daynay waxay noqdeenba wixii dhanba saaxiibtinimo iyo sheeko iyo sharciino. Gabadhii ilaa hadda way xiranta sida la ii sheegay. Dowladdii xasan sheekh wa ilaa hadda dowladda farmaajo way xiranta sida la ii sheegay. Maxaa yeelay ninkii waxaa soo caddaatay CID-da in la dilay iyaduna inay sii daysay, saasay marka ku xiranta. Waxaan rabaa marka inaa inii caddeeyo
magaaladan muqdisho hal saldhig oo habeen haddaad u baahato intuu kuu shaqeynaya wallaahi oo billahi tala ma jiro xamar weyne soo meel ammaana maaha saldhig haddaad tagto noqaa lagu leeyay habeennimo haddayse markaas baawur ciidan uusan gelin qof intii la soo celin la gelinayn oo lagu tuurayn ma jirto waxaasoo dhan marka maxaa keenaya isshaqaysa ma jirto taliyo saldhig ee habeen saldhig ka shaqeeya ma jirto al-shabaab marka waxaa u fududaatay inay buma soo qaata oo saldhiga ku tuuraan ciidanka saldhiga jooga hadday u badato waa wan iyo labo dowladda saldhigaas maxaa orojiis karaysan labaatan nin iyo hal sargaal labaatan wiiloo dhallinyara iyo hal sargaal ayaa orojiis karaysan aw aw labaatankaas yaa la xisaabtamay xukuumadda maaheen oo dalka aw yaa amniga iskale wasiirka amniga inuu wax soo aruuriyo uu gudbiyo waa dhow taliyaha booliiska intii loo yeero la yidhahday degmada yaaqshiid ma taqaanaa ciidan inta joogta habeenkii xalay iyo darraad waa tagnay laba wiilo dhallinyaraha sawiraan kasoo qaadnay meesha jooga aw ciidankii kale ee ku rajis karaysana waa la isweydiinaya in la isweydiiyo cid isweydiina somale waxaan dalka dhan loo wada ordayo oo loo wada cararayo waa in lacag la cuno cidda bangiga dhexe lacagta ka bixisay cidda ku kaliftay cidda fududaysa ma samayn karo aniga in qof lacag wada bangiga anigi u yimaado anigi soo raadi oo dadkan kale uusan u tegin aniga qasnadaydana aan la kontrooli wallaahi oo billaahi oo tullaahi waa wax sare oo sare oo sare wa 500 oo kun oo dollar aniga akoon kama bixin karo aniga 10 kun waa xadi karaa iyo 5 kun waa xadi karaa laakiin 500 oo kun oo dollar maxaan ku qaadaa borso maan ku qaadaya adan ku weydinaya qofkaan u dhiibay awoodda la yaawa hooyaday maanta bangiga ugu timaada borsadii la qaadanaysa oo lacagta ka bixisa la baxs oo may yaa waay qofka bangiga intuu igu soo galay lacagta 500 oo kun oo dollar iga qaaday hadduu sana mar iga wada qaadin yaa waay qofka bangiga igu soo galo 500 oo dollar iga qaaday waa inay dadku wax badan isweydiiyaan dalkan marka waxaa la rabo waa intaas madaxweynaha laakiin ma rabo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ma rabo ninaa holan ka tegey tagsiilo ha tagsiilo waa aqaanaa xafiisada madaxtooyadu ka shaqeeya ma rabo inaan sheego xafiisadan ka shaqeeya dadku waa fahmayaan madaxtooyadu ka shaqeeya anigu nin kale waa ka tegay guddoomiye degmaa loo dhiibay ingiriiskan midaa tagsiilaha guddoomiye degmaa loo dhiibay midaa tagsiilaha ama weeros ka shaqeynaya madaxtooyadu ka shaqeeya muxuu ugu carara shaqo fiicanaan haysanaa intaan joognaa caafimaadaan haysanaa maxaan xagga ugu cararnaa waxa waaye lacagaa loo dhibtoonaa la rabaa lacagaan loo dhibtoonoo loo dhiidin ayaa la rabaa bisha markay dhammaato akoonkayga lacagaa iskaga jirta waxaa laga yaabaa 3-4 bilood inaan shaqo tegin xafiiska inaan aadinu isla xisaabtan guud ma jiro wax wax isweydiinaya ma jiro marka nin walba wuxuu cararayaa waxa waaye cidaan rabin male cidaan rabin ma jirto ninkaan tagsiilaha jidkaan mara aruy nio bishii wallaahi markaan tagsiga canshuurta wax dhan iska jaro wallahi 2000 oo dollar 2000 oo dollar ma ilan tagsiilaha inuu istaagu raba markuu tagsiga xaray waa soconaa nin waxaa arkaya tagsiilaha iyo mushkiladu wata maxaa dhacay nio fadhigii iyo dhabarkii ay xanuunay okay marka 2000 qaadata 4000 dollar ku siinay waana seexanay waa alamiteeni waa soconay waa dhiiday waa iska jiifanay waa hurday lacagtaas qaadana diyaar mooto ha soo bax agaasiibaan kaa dhigaya walaashay ay raalaada connection problem ay raalaada ilaana aniga wiilkan walaashisaan qabaay waxaan rabaa lacagta aniga aan helo iyo tiisa inaan ganacsi ku galnaa raba waa intaas kaliibis waxa loo wada ordayo aad maqleeg gabadhu qabo walaalkeedu shaqo geeyey marka lagu leeyay ganacsi waay ganacsi waxaa la rabaa in wax la isku darsado nin diidaya ma jirto maanta magaalada muqdisho 3000 oo dollar iyo 4000 oo dollar kaal ku qaado iska seexo iska soo qubayso labiiso fadhi ku darre aad hoteel la gal wasiir la kulan cid diida somale waxa magaalada muqdisho loogu cararay dhan waa waxaas marugeegdhiisa isla xisaabtan ma jiro shaqal oo loo dira ninkaasu qabanaya ma jirto marugeegdhiisa 80,000 oo dollar ayaa magaalada degmada wardhiigle loo dhiibay in lagu dhiso dhiqada degmada taala looga bixiyo waddada laamiga lagu dhiso dad kale wax looga qabo 80,000 oo dollar wallaahi oo billahi oo tallah yaa qaata 80,000 oo dollar adan ku weydinaya 80,000 oo dollar aawi aawi dhiqadii degmada waa fadhisaay aawi war qof walba nin waxaasu raba marka ma waxaan ku jiranaa maalin walba dhibaato iyo rafaad maan ku jiranaa maya madaxweyne farmaajo iska taageerana madaxweyne farmaajo ayaan iska taageerana haddaan rabno marka waxaan inaan ku sii jirno waa inaan nin walba oo tuuga aan nin walba uu dantiis ka raadi
وين أنا قاعد أنتقل في سوق عن شيخ شريف أمانة مقال هذا مقدسه مركز أنتقل عن شيخ شريف إن لوكل محسوب يسأنقله دمتن أوريادني مع عبد الله فرماجو واحد ضد كبلنا أي وجوه ده عرين متخانة ده عن نمل محمد عبد الله فرماجو قف ربطة أو الشعب كأنه مجد وسير هاي ولا دعوت تكتب عقولي إيه والله فرماجو إني وافي عيني لكن أنا قنيه مرة هذا سعي مع جديد والله إني هو أنا قد حكومة دي اسمها كتر سنة وكلي حكومة دي من سنة كتر سنة وين الدرك سما ينات تاجر تدور ليش شقي يسدو يرجع لي سما ما يبرد هذا أنا وعندنا ماشي الكويلين بشغل هما مسعي مني هذا فرماجو تاجر بريت حكومة ضم عليه فرماجو تاجر نور بإنتاج كيف كده وعن شعبي هنا رام مجد نن كان أرتو أوفر ماج قصة هرجل وأنا ندرس سياسة دللا وحلباني قبيل يقولون رهدي لكن قبل الصومالية ويل الصومالية ده ضاع هذا أما ضل كان أنا وحرب مقدش إني دبتي ذكر بعد مقدش إني ويل أنا جرى لودري هبين ويل مقال هذا مقدش جام عدمي أيا نين أسكري إذا ماذا دولة دوكدري سيبيان صعب ما صرفات ما سو ولا شيء سو كؤم منسي سو إيدي ولا شيء سو إني سو ما دارك يا الله صار معني اللي يقول أنت أسوأ أنت الرادني إني جم قال هذا مغزت كود أي قال إن قلنا نسكول حساب تمام إني كن ندل للدل للدو إني ممكن أرجع حساب اللي يقول إيش إن ما قال هذا مغزش النبع نمعي برواق إن قطوة وحرم لكن أدي مرت هذا لكن حلبان يا حفيز بدأ ويني إيه إن الله شقيس إني حل ودي إيه إن الرئيس الوزراء أنا ما حن تاجر يا رئيس الوزراء أنا صور لصق قبل ما تاجر يا ماي رئيس الوزراء حفيز كيسو موسع ضاني جي مدحوينها مغدش عيقة بضاني أنا يقول أمني الرادني يا إنه بدي بروح مركب عيني شيء يا مدحوينة وحكفي على أرك مايو فرماجو وحكفي على أرك مايو هدي فرماجو اللي ديدو وها إيماني إن هبين كين صلى جد مقالات مغدش إسكحرنا هذا ودوين كمقالات مغدش أنتو طيب حان كان صلى إسكحرت إسكحرتكو ويلا وسيرك أمني أنا هاي مرنا أو بلان هذا مرنا أو هذا قلم ذك مرنا أو مراكن حاسك شيء عروتي هذا magalada muqdisho markuu yimaadana oo hoteelada iyo xafiiska raisul wasaaraha iska dhaxwari oo dhayax maalin walba cabaarka baadi la soo sheego yiraahda xafadeen furan wallahi niyo x control f guu xafada way free aw baa dhayxan shirkada ba taalaba lacag lagu sameeyo ki baawr si dhayxan wada si wada lambar afar dadku ayaabaya war dadku waxay rabaan wadooyinka in la furo dadku inay noolaadaan la raba dhayxan iskeer xaga ku xir aqoon iyo tayana ma leeyahay midna ma jirto وقال هذا مقدش السيد عن إيدا كحنا على الشباب يدلكوا بذين ويكأمن في علين ودوين كذا وافرناي هل رأين السويدي وحاصر حكومة ده دوري دوقوا في عنا دوا وحقوق مويس هالشيء سنو ده حيلك يا هالشيء سنو ده إسلاوي غير روح كل شيء جنا عسين وده حمره إلا نين هتلا لوا إسلاوي إيه نصاب لبتو إسلاوي أسكال وزير كأمن جاسكال إني مرك جنا عس كل شيء أنا وصاحبين نغلان أو حيلك وزير كلا إسكال جدا إيه نغط ومد الصوماليه دو حيني عدينيها إن شاء الله دو إلى إرادو وحيني كي المامي قدوم يكو عيينكي بارلمانك إيسا دحادو حالي إيشاقي إنو الرئيس الوزارة حسن علي غيري وحسب الله إنو الدياري نيي حلبانا قار كميدا أو أرماها سكشقية أو اللي ديدو دور الشقفي عوضة إنو حالي إيشاقي إن إلا لدي لغا كحيي إن حابسي قولينا وكجرو لون الديدي إنو حلبانا القار لكلم معي يلي حلبانا دي غيري wasiiradiisi ayaa wada foodo iyo mooshin beena iyo inay yiraahdaan anagu madaxweynaan mooshinka keenay marka waxyaabaha soo dhana la diiday waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya hanoolaato madaxweyne farmaajo hanoolaado ciidankeena xogga dalka Soomaaliyeed amniga dalka hal xaqiijiyo waxaan waa laga baxaya sida ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed saraakiil active u shaqeynay weelan insha Allah waxaan ka rajaynayaa wasiir active oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga oo active oo dalka samata bixinaya doorasho qof iyo cod geeni إن إلهي سبحانه قادر ونوكم أنا كنا وصلنا ويننا إن شاء الله وسيره دي هرنا إنه سن إلهي نوسع علين كل واحد وحكم إذا صناعين إن ذلك دار شدة بنيك دعو أنت سو هذا مرك إن شاء الله قولا إن رجينيا أنا وحنا تغيرنا ودار شقة في عضة هدي فرماج جديد برلمان كتغيرنا أنت سو هذا شعب الناي أنا كدار شقة في عضة تغيرنا دار شدة بن من مرم مرك وقت جيني وعنا له ريم مقدشان رادينا إن النول يهين إن الفصحي بل واحد يسوي وين ما هيو واحد مقدشان أولين
والله ما هي كله أمغين. الله أكبر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله كل خط كوكب مغين. إلهي طبعا في غضان وافجي وعي سكر وعلى أركن نادو إلهي نادو لايف كي قدم بأيام فافاين تقلات كاسي واحد الله يحلي وطن إيقاب كي أقو أين وطن شركة دان وافافاين دونتا هدي علاد عضي مركي إن شاء الله وحرجين جين دونا إن دالك أمني جيسن وهاقي دونا أمد الصوماليين نحنو عدينيا وقال وكواس دالك فوضى سالروا ولا انسحيي ولا انسحيي قدومي وما سنتهي تاريخ ذاك حسي أنا عدي دواتنا قصارسة وتاغيرنا والله وتاغيرنا هدي محمد عبد الله فرماجو حتى داغد يسكتور أنا برلمان كتاغيرنا معي لي أنا وحرمنا أمني يهرمر يهرب دلك إنو يسبدل إن لكدا يو قدومي لسك كيني يمش إيه دقمدي اسكحيرني إيه دلن يردي وديدي والله وبالله وطلاه دمشان كعيا ورأيك وعدي مقدسة أصعد وكل منا وحن كل منا حقيقة كل منا إن دلني يرد الدقمة ذي اللي يرد ودق أنا الدقمة ذي نقولش سالي ودي ذكره مو كل اللي كتب معيت وتو تسم فوتين يتو ألف يقلم الدقمة ذي دلني يرد وأي أصعد اللي يستجي جرت هذا أنت كات صوايابي والله يبلا طلع وياب ما أنت وهونيس دلني يرد نوع الجود عيري من ناحيتي وحياه صرنا وعي كمدين هرس الله أنت dalka in dhalinyarada entertainment loo sameeyo oo isdhexgal bulsho loo sameeyo oo ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalka horumar wa laakiin hadii la yiraahdo degmada miyey iman kartin mana ciyaar kartin isdhexgalna la yin sameeyin maayo waxa dareemi karta in dalka la rabo in dib loo dhigo gul iyo gobnimo haddii ugu cusub tahay mar labaad mar saddexaad youtube ka please subscribe noo saar gambareelka for like nasaar aad u maasantiin dadka sharafta leh ee noo saaray allahayni sharaf allahayni sharaf wallahayni jacala wallahi wa billahi ilaahay dirtiisa ayni jacala محيي ضد عادتي ان قبيل كشق يسماها وما سنتي ما افقم بي واحد يري افقم بي يا سمين كره وما سنتي ولا الكم يعني واحد اني كما عبصوني افقم بي عيد ما وضح يرني واحد كما عبصوني ادر عيدا اول ايا دلك جو انا حيك لي غاديه كبعدين افقم بي يا سمين واحد دلك ما جبت وان اوغي ولا الكي وان فانسنت لكن إذا ماذا إني أحرين إذا ماذا أمني حتى أحرين كرنا بس يقول دين تيت كان قد كده ولا دمي كرا واحد تلفون شقين كرا مالي حتى خلق الله لقي هذا إني إذا ماذا فلني مركب مو جان كرا وهي مركب ما أدى والسوق عنده ندو إلى ردت كأني أبيهن ويدين ولا لدين إيه مجال ده كنور مركب إن شاء الله حق هذا كأني دونا لف كأنه دم لف كأيه قول إيه قبلني مليون معي ترى نوم وفرماج والله فرماج جوجي هداد جعلان له يدي هداد نعلى يدبه farmaajo joogay farmaajo joogay farmaajo dadku iska rabaan farmaajo ma maayo farmaajo dadku dhan iska rabaan abay farmaajo horta waxa raba inaan ku sheeg mid kale niyada kash raisul wasaar kale duu kan hata wariid kara ogow taas farmaajo dalka xukuma isaga dalka masuul ka ah hada adiga rabto foodi iyo qashinki iyo xaalanta darb anuu wadan Soomaaliland ka gudmi dalku dastuur iyo sharci iyo madaxweyne u leey dalka yaa xukuma baarlamaanka gudub farmaajo xukuma dalka dhan Soomaali farmaajo xukuma amarkiisa soconay hadii markaa ay amarkaaga qabiil inaa ku taageersantahay waxaan ku leeyahay waxa soo dhamaatay anigu horan aniga sidaan aan goor ugu qaatay birin adigu aan u soo qaadanay anigu Muqdishoan waxaan joogay 25 sano ku dhawaad inta aan yartaan yaru joogay maay qabiil iyo qurun iyo haaran iyo nin la dilay iyo nin xabad lagu baraway meed kaba laga la baxay xabad iska socday baawr cad bilaa 20 qofood meed keenay waxay u dagaalamayaan wax loo dilay in isgarin waaj magaalada muqdisho madfac la iskaga baraway bakaraay mid kaaraan laga soo tuuray waxa soo dhay magaalada muqdisho goob joogana insha Allah dowlad muqdisho waa guuleysan insha Allah gul ii gobnimo hadda adigu cusub tahay kubadiidii aan dhaw akhrin doona oo ma san qadad iska wada xanuunsan waa dadku dad iska wada xanuunsan waa dalkan intaas inay cadeynaya dad badan su'aalo soo weydiyay dad badan siyaasada dalka wax iga weydiyay aniga horay ku wacdi raisul wasaare kale oo aniga maadara aanahay ila dhashay aabahi mid u dhalay duuya dilakeen farmaajanta geere wallahi oo billahi oo talla
wax madaxweyne la'aan iyo madaxweyne la riday iyo madaxweyne laga soo horjeestay dalkan aqoontiisa aniga aan lahayn waa burbur dalkan haddii madaxweynaha aana deecno madaxweyneheena la shaqeyno dowladdeena la shaqeyno waa guulaysanan laakiin aniga walaalkay taliya ciidan u ahaa xilkii laga qaaday waa la xiray dowladdan cinaya may walaalkay waa la xiri karaa xilkan waa laga qaaday darajadan waa laga qaadi karaa si malaysda sharciga dowladnimadu walaalkay waa la dallacsiin karaa hal darajo ah madaxweynaha dallacsiinay madaxweynaha walaalkay markuu dallacsiinayan waa taageeraya markuu madaxweynaha xilka qaadanaya waa diidaya maxaaga shaqaysa hayo waxaas ka shaqeeya meelaga shaqayso ma jiro ninka haddii dalkiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya madaxdiisana waa jeclaanaya haddii ninka khiyaano iyo islamaris lagu arko waa la xiraa darajadan waa laga qaaday sharciga jir aniga sharciga rabaa inaan dhiso sharciga rabaa inaan dhiso waan islaamiya guul iyo gobonimo haddaada ii saarana hadda ii sheeg waa ku sugayaa dad badanaa ii saaray maanta allah in sharaf wallahi dad badanaa ii saaray ugu yaraan 62 qofood ku dhawaad wallahi allah in sharaf guul iyo gobonimo soomaali waa guulaysanaysa insha allah haduu ilaahay markii dad badan ay daawadaan subscribe badanna waa helaya ogaada allah in sharaf waxa waaye hadda dadkan iska kay daawanaya qabiil iyo qurun kuwa ka buuxa waa farmaajo noomo waa laiska allaha farmaajo noomo farmaaja dalka xukuma dani iyo axmedoobena berita adaa arki doona iyagoo dhahay doorasho qof iyo cadow soo dhoweynana caqabadii haysata dhan waa la wareejiyay ra-iisul wasaaraha imaanaya waxaa leeyahay axmedooba ay may taqaanaa aniga a ra-iisul wasaaraha cusub doorasho qof iyo cod aan qaadanaya haddii kale 24 hours xilkan kaga qaadaya wallahi aa imaanaya insha allah waa imaanaysa waa imaanaysa axmedoobe waxaa naasnuujin jiray kheyr waa la ogaaday waa la ogaaday wallahi waa la ogaaday awoodda iyo waxa uu sheeganaya kheyrhe dad badanaa sawirada ii soo diray markau isku dhegaraayeen laakiin anigu waxaas ma rabo inaan dib ugu noqdo ma rabo ma ogaan karo waqtigaas laakiin maanta caddaynaya farmaajo iyo kheyrhe waxay isku diideen extension iyo doorasho qof iyo coda farmaajo wuxuu yidhi 2 sano aan ku darsano haddii doorasho qof iyo coda aadan rabin kheyrhe ma yiri kheyrhe wuxuu yidhi doorasho 2 sanona lagu dari maa qof iyo codana ma jiro markuu madaxweynaha ku yiri madaxweynahana danihiisa watay isagana danihiis laakiin lama shaacin laakiin arrintan mar hore ayay jirtay dadka saasaa u caddaynaya markii la isciinayay oo baraha bulshada la iska ciinayay way socotay oo odayga murusada ee leefka soo galay inuu sheegay waa maqlis inuu yidhi xataa sheekada inta nooc kale u bedelo wuxuu yidhi madaxweynaha raalli uu ka yahay inuu oo xasan calikheer oo madaxweyne isku sharaxo farmaajaa rabu yii laa ilaaha ila allah muxamed rasuul waxyaaba markaan dhegeystay iga yaabiyaa jirta aniga qofka markaan dhegeystay waxyaabaan kala baxaa wuxuu yidhi farmaajaaba ogoluy inuu kheyro madaxweyne isku sharaxo waan isalaamaya asxaabay waan isalaamaya qadkii muqdishoan raadinaya bye bye subscribe imasaarisiin bye bye.